waxaan idiga codsanayaa in markaad halkaan soo istaagtaan daqiiqado kooban oo weliba aan jecelahay in laba daqiiqo qofna aanu ka badin oo goobtuna dadka jooga ay aad u badan yihiin waxaan idigu celinayaa inay caawa madashan siyaasadda mamnuuc ka tahay oo aynaan siyaasad geli karin waad mahadsan tihiin hadda waxaan mikrofoonka siin doonaa gudoomiyaha banka premium bank oo ah banka isku soo dabariday ee munaasibadan aad arkaysaan sida loo sharaxay isla markaana maal geliyey ah Nuuraddiin Cabdi Cilmi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مسؤولين تأييما رحضة كلا دوانا قرنكا وهرية مدحونا كحوين كشمرية سومالي لان مسؤولين تأكالا يقول ياشا كلا دوان يا حسابتا معارض كابا رمان يا مرت شرف طبعا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلا يا هاي عاوة جامع كل يوم ما موسى منه وحن ما موسى إن جودهان عيارها سيجارنا عيارها فضد كل عياره وحقيقة قاتان جودهان نلاش قيب هذا كل دوين أو يكمل تهاي نقنكا أو يكمل تهاي دينتا أو يكمل تهاي سياسته inta badoor bi ciyaaro ka ciyaaraan een ciyaaraha fudud maanta olympiga ayaa ciyaaraha fudud ugu caansan ee olympiga waa magaalo Greek ku taala ee maratoonka naqaanayo maraton waa magaalo Greek ku taala waxa ka turjumaysa marka dhaqan soo jireena oo ciyaaro maaragtay hore oo Greek ka soo jeeda gudahaana marka dhinac kale na maratay deereer galbeedkii metelaya sidaas leegna kalif dirkeenu dhaqan ahaanta ciyaaro kale duwan baan leenahay waan isleeyahay hadii kuweena laftirkooda saraqaad loo sameeyo in iyagaba maaragtay ay maaragtay door muuqda yeelan karaan diinta dhiirigelisay oo nabiga abaa kaleey salaatu wasalaam sheego yidhi qofka muuminka qawiga abaa ka fiican qofka maaragtay muslimka daciifka qawinimadiina maaragtay ruuxda kaliya maaha jirkiina uu ku jiraa oo marka jirku xoog bato ayaa iyadana maaragtay ruux wanaagsanna la helayaa gudahan premier bank ahaan farxad baan noo tahay inaanu maamuuskan kala qayb qaadano jaamac iyo gudahan qof kasto cawaalkan isna yimi oo isna maamuuska qayb ka ah waxaan runtii jeclaan lahaa inaan ku baaqo oo xildhibaankii hore laftirkiisa xusay in laga shaqeeyo horumarinta ciyaaraha fudud haddii la sameyn karo akademiyada ciyaaraha fudud waa ku baaqi lahayn premier bank ahaan diyaar baan u nahay inaanu door ka qaadano horumarinta akademiyadaas si ay taabagal u noqoto dhalinyar badan dhirigelin ugu noqoto dhalinyar badan oo maanta sida jaamac u soo saaray kuwa caalamiga reer Soomaaliland ah oo dunida saaxadda ciyaaraha ka muuqda si akademiyadaas u soo saarto wa maasantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aadiyad buu Nuuraddiin u mahadsan yahay gudoomiyaha premium bank ee Soomaaliland oo caawa iyagu madashan isku soo dabariday soona qaban qaabiyay munaasabada qiimaha leh quruxda badan leh iyo waliba siduu u soo koobay waxaan jeclaan lahaa in sidaas lagu soo koobo laba daqiiqo waxaan hadda u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Aydiid Yaasi bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga wadani musharaxa xisbiga wadani wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo marti sharafta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madashani farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan waa arrin aanu ku faarayno jaamac maxamuud aadan waxa uu ka gaadhay ciyaaraha mustawihii ugu sarreeyay ee oran karo qof afrikaan uu ka gaadhay oo ku guuleystay laba jeer tababaraha caalamka ugu wanaagsan ayuu ka gaadhay runtii wasaarad ahaan wuxuu loo yahay qof la taliya noo ah nagala shaqeeya arrimo badan waxaanu gacanta ku hayaa inaanu furayno akademiyad ciyaaraha fudud oo aanu ka furayno dhowaan
degmad sheekh oo nusleenahay meelaha ugu haboon in awradahan ay ka soo baxaan weeye taariikhda jaamac cid waliba way ka warqabtaa waxaanu ognahay in reer Soomaaliland ay caan ku yihiin ciyaaraha fudud awradahan waaweyn baa jira oo caalamka ah laakiin samaanta aqoonsi la'aantu waxay noo horseeday in ay u ciyaaraan magacyo dalal kale oo ay ka mid yihiin dalalka jaarku waxaanu soo dhoweynaynaa jaamac iyo cid kasta oo meeqaamkiisa gaadhsiisan iyo cid kastoo ciyaaraha ku lug leh wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaan idin xasuusinayaa goobta inay nagula sugan yihiin dad maqalka naafo ka ah isla markaana cabdishakuur oo halkan taagan ayaa u turjumi doona hadallada munaasiba ay kala duwan ay siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ay ku hadli doonaan hadda waxaan ku sii socon doonaa munaasibaddeenna oo caawa munaasibadda kama manna qaybtii madadaalada iyo weliba heesaha oo fanaaniin ba ay noo joogta waynu u tegi doonaa waynu gaari doonaa hadda waxaan u yeedhi doonaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينه كحينه جمهوريه الصوماليلاند مدحت كلي بكم فديدا وسيره له اللي بعنا له مدن تا غير صوماليلاند هكن جوقتا دمانتين وحنا دكو سلام اسلامت اسلام كا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته maamuska lagu sagootiyeeyo mid ka mid ah geesiyaasha reer Soomaaliland yaan anigoo matalaya dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa aanu dadweynaha maamuska reer Soomaaliland la wadaagaynaa maamuska jaamac waqof markuu adduunka joogana Soomaaliland sharaf u soo jeeda markuu Soomaaliland gudaheeda joogana wax badan qabta dadka reer Soomaaliland labada jeer qofka koobsada markuu dibadda joogana inuu dadkiisa iyo dalkiisaba sharaf u soo jeedo markuu gudaha joogana uu noqdo mid wax qabanayo oo wax tarayo oo horumarka Soomaaliland ka socda wax ku kordhinaya oo qof koobsaday maamuska ugu sareeya jaamac uu mudan yahay in bilada qaranka la siiyo annaguna waxaanu runtii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa hadaanu nahay ku sagootiinaa maamuska ugu sareeya xafladdan sidoo kale dadka sinjiga Soomaalida ka ah oo dhan bay fariin u direysaa ummadaana qoon sida loo nasto ee loo retire garoobo qofkuna uu iska soo taagan yahay uu da'wal u jiro laakiin jaamac isagoo wali da'yar ma sheegayo imkaan hadaan idhaahdo inuu aabbahayna saaxiibkii ahaa nasiibkuna ku sima inuu anna saaxiib ila ahaado labadaba koobsado marba saanu marna adeer marna saaxiib labadaba ilaahay baa ku simay daanu mala wada orodnana isagaaba iga dheeraynayaa marka waxaan ilaahdaa war jaamacow adigaaba jaamacada haddaad waqti la qaadato ood waqtigaaga bar ka mid a siiso mar waxaad arkii isagoo geel raacaya mar waxaad arkii isagoo lisaya mar waxaad arkii isagoo ordaya mar waxaad arkii isagoo heesaya Soomaaliland malaa qaar badan baan ogeyn inuu fanaan yahay oo codkiisuna dahabi yahay
لكن سيدو سومالا وحكو ترايب ووقتي سينتي بناقلي مركا دي فرينكا لنا شاقوا ديري ايو ارقفكو انتو حوق ايهاي ايو قروح بدن ايهاي انو هاوشي لغو يقعان ني سيغو تيو ويفي عانتهاي لبتان هادنا كالين كالي وبوحيو وحان قبا شاما عدوس كغسي تيرو ورددا انو معلن كمعلن لغو ناكسان نغون كرو لكن دي قفكو انو وقتي وقتي سكم داي دادو halkaas ay ku eegtahay dadaalkan soo waday hadeed waxa noqonaya qof kale way fiican tahay asharkaas uu marka isagana sida ku diraya jamco adeer saaxiib maamuska ugu sareeya oo hargeysa dhun ku matelayo ayaa insha Allah niga gudoomi doonta qiimahaaga gubanimadaada sharaftaada qofka tahay ayaanu kugu sagootiina waxaan rajaynaynaa Soomaaliland aad kaalin kale u buuxiso kaalmo kale oo badan baa ku furan tii siyaasadda ku furan walaalaha aad iska sii dhaqan kartaa marka kaalmo kale oo badan ayaad buuxin kartaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah inaad taad wax ku tartay iskuuladeeda garoomadeeda aad doorkeeda insha Allah si qaadato sidaasaan ku soo koobayaa آد يا آد يا آد يا آدنا وانكو سلام يا مرنا السلام والد مرنا السلام صاحب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام آد بو ماسي يا ماير كعاصمة هرقيسة وعن شعال هاي إنه نسوى ناكسن وقت قوو إلى لنو والله بدا الدقيقة أين عندنا عنا ودافين أو متغانا لبدا الدقيقة إنه كسو كومنو مسؤول كأنه يرينا يانا أدو ماسين ولدو عيننا لكن لبضع دقيقة لسيينا ندين عنا ودافين أيان شعالها هذا واحد مكرفون كوبية لدونا أيان عشور سفير كي هوري سومالي لان دالكا بريتاي السلام عليكم أنا ما بهذا البدني تو من تكرق على لغة بهي أنا وهن كبتيد بركة عادي عاد بعض بعض سنتاي عادي عاد بن السلام يا جوهرين مدحوينها كسيمها مدحوينها هجاميها حسبي الله هالك فديا فشيو بدميه سا وزير هذا هالك فديا لما تذكر شرف تبضن محل نكن مرة بمرتضى من هاي عبد الكريم أحمد موجي مير كعاصمة أصحابنا اللي يرادنا مركا أدعى ياد بقولنقص السلام يا هنتي تقومي هما سن عندوني نعوى ضد فربضن وشام إجا بدي هلكن شوقة لصو أرضي لصو نولا برعل سو شوقي لكن وحن هاي صاحب دو مدو أنتي قربها سفي عن سكوب برناي شام هنتي أنا وحن كحسيا ضد كأن أنا كميت كهاي أو برعك سو شيء oo lagu xanto magaaladii Burco iyo magaaladaas ka soo jeedeen maxaad u saldhig weydeen maxaad u iman weydeen runta wuxuu nagu dhiirigeliyay inuu Burco nagu soo hago oo hayno noqoto aad iyo aad baan uga mahadnaqaya dad fara badan oo ama qurheer qurbaha noqdeen ama sida uu meeyarka Burco sheegay maxalay qurba jooga reer Burco Hargeysa jooga oo Burco looga gacan haadinayay runta wuxuu na tusay magaalada madaxdi labaad reer baro ma badan ba halka fadhiya oo magaalada madaxdi labaad burco ku haysta waligeed ay ahaan jirtay loolankaana waska caadi laakiin waxaan runtii aan jaam uga mahadcelinaya dadka aad Soomaalina ugu dhex socda baanahay maanta hadaa tagtid war idaad waxba may joogin meel aad ku hakatid may jirin aynaba hadaa tagtid meel aad ku hakatid may jirin burco laftigeeda magaalo weyn bay weeye haddana meel aad salka dhigtid oo ummadii dhalinyaradii iyo dadkii isku arkaan may jirin marka waxa lagu mahadnaqayaa inuu weelal u sameeyay waay bin aadamku marka uu goobo yeesho oo isku arko oo ku balamo wax ka badan uu dhirin kara la qaban kara dhanka dhalinyarada waxaan doonayaa runtii inaan hoosta ka xariiqo kaalinta ugu jiro jaamac dhalinyarada dadka da'diisa aan badan iyaga isdoondoonta iyaga isharfa laakiin waqtigiisa ugu badan jaamac uu galiya maxal yaraha dhalinyarada
ويل يجب دابا يسق أن نكلا سارة إن ويرك بدن هل كان مركز دل يردك هاد ليان وحي جهاد ليان إن ماذا دل يرد وحي لا هذا هاي ويل لي يجب دابا إن وحلو وذقبته ويسك كلام بحيان تان عادي أتبا هون توجم هاد نقيا مركز جامع ولا لو محلي يرد كالين تاد دل يرد وجو ترتيد دل محلي يرد كالين تاد برع وجو ترتيد كالين تاد توك ديرو دل وجو ترتيد يشرف تجود هان أترير سمال لا نوسو نوسو mar walba aad no soo jiitay iyo Soomaali sinjiga Soomaali guud ahaanba aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayna waxa la yiraahdaa suwaalkaagi kaabna waxaan ka fariisto laakiin waxaan jecelnahay inaad on dhigin dhalinyarada faraha badan ee jooga gobolka in aad waxa la yiraahdaa qafimaad ba ku jira inaad maartay soo toobartid officially bay ahaanina runta dhalinyaradan way u baahan tahay maanta inaad u ahaatid sawirka guud ay ku dayanayaan labadii marka labadii minid aan lahaa waan ka yareynaya kama aan yareyn aan siyaasiyad baas ka noqdo marka aad iyo aad baad ugu wada mahadsantiin aad baad mahadsantay ayaan waan ka xumahay inaan protokolka daawaco markaan soo galay baa la yeeray dabatana markaan fadhiistay waxaan halkan ku arkay sawirka markaan dadka salaamayay ixtiraamka uu leeyahay hoggaamiyaha xisbiga wadani baan ku salaamayaa ixtiraamka uu leeyahay hoggaamiyaha gudoomiyaha hore xisbiga wadani ayaan isagana ku salaamayaa kulmiye afayeenkiisa waan arkayaa asxaabta qaranku anuu oday magaalaanahay halkaas ay iga saaran yihiin dad wadanina waa xisbigaygii markaa la iga raali ahaado haddaan salaanta kareebo waa hagaag munaasabadda waan isku sii wadan doonaa waxa inoogu xigi doona dood amaba falanqayn yar baa inoogu xigi doonta laba qof kadib madama oo dumarku ay ku yar yihiin halkan ku qoran oo ay raggu aad ugu badan yihiin waxaan siin doonaa mikrofoonka Sucaad Carmiye oo noqon doonta qofka labaad maadaama dumarku ay aad ugu yar yihiin goobta halkan ku qoran ragguna ku badan yihiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قفل بوحن كو سلام يا منصب كيسا وهالكا كو فرديو وحن سلام يا دو هوين وين هاتشوغا ميشن حالي رهدا حفدن آد كو بلن نكو سغو تينو جامع انتا مر كان كتغو فرتو وحن دوني انا دو كو شغن ربر عاحي waxaan u maleynayaa inaan ahay qofka kaliya ee burca sheegan kara ee Hargeysa sheegan kara ee Lascano sheegan kara alxamdulillah en taana waxa keentay waxa weeyaan heritage ka aan kasoo jeeda meelaha soo dhanba kasoo wada jeeda inta markaan dhaafo horta ayaan bay iga horeysay oo ka sheekaysay meelaha uu jaamac ka gaaray ama en sports ka gaaray dad badan bay iga yaqaana laakiin si waxan u sheegaya markii igu horeysay in bari tago waxay ahayd bari horta burcun bay ekeed aniga markii hore laakiin si dhawaan waxan fursad u helay inaan gaaro ila media xis alxamdulillah waxan aad iyo aad ugu farxay inaan caynabati karo isha caynaba inaan waridaati karo isha waridaad meela lagu nasto salaad ku tukatid qolol macaan en hadii aanu isagu maanta caynaba ka dhisin lahayn wax cid kale ka dhisin lahayn majri wariidaad laftigeeda hadaanu isagu ka dhisin lahayn cid kale maanta ka dhisin lahayn majri horta waxaan doonayaa inaan xusuusiyo reer Soomaaliland Soomaaliland dadka dhisay dawladda may dhisin Lascaanood baa tagaysa dadkeedii baa dhisay ergaba tagaysa dadkeedii baa dhisay markaad eegto awoodda aynu leenahay wax badan baynu samayn karnaa intaa markaan ka tago jaamac waan u mahadcelinayaa inuu wadankii ku soo noqday waxaan ugu mahadcelinayaa magaaladii cilmiga magaaladii xikmadda magaaladii aabahay
inuu dadkii ku soo celinayo oo aan maanta aniguba u hiloobayo inaan burco maanta aqal ka samaysto. Dad badan baan ogeyn inuu aabahay meyrkii u horeeyay burco ahaa. Burcana maanta adiga soo nooleeyay, anaguna waan ka daba imanaynaa. Dad badan oo reer burcana waxaan leeyahay burcan yaan la iloobin. Intaa marka aan dhaafo sportku waa wax muhiima, waxaan ku goobaabinayaa inkastoo aad tidi waan retire garoobaya, inaanad halkaa kaga harin, inaad hablaha inta badan aad encourage garaysid. Way sheegtay ayaan waxay tiri marka dhalinyaro la yidhaahdo inta badan waxaa laga hadlaa waa wiilal, dadku maskaxda wiilal bay gacanta maskaxda ku hayaan. Markaa jaamac waxaan u sheegayaa inaanad sidaa kaga harin sportka, inaad hablaha aad guubaabiso. waxaan u baahannahay indoor stadiums sidii kol haddii la yidhi habluhu iyo meelaha ordin, waxaan u baahannahay meel qarsoon oy habluhu sportka ku ciyaaraan oo adduunyada kaga qayb galaan. markaa waxaan jaamac leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. aada baad u mahadsan tahay inaad dalkii ku soo noqotay, inaad burcana dibuun soo nooleysay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aada u mahadsan tahay sucaad. caawa waxaynu u samrannaa oo waqtigeenna aynu siin doonaa jaamac karaaciin oo ay munaasabaddiisii tahay, hadday nagu dheeraatana waynu u samri doonaa oo waa inaga mudan yahay. hadda waxaan filayaa in lagu yardaalay hadalladii iyo khudbadihii halkan laga soo jeedinayey. waxaan u yeedhi doonaa ismahaan xaashi oo halkan hel heesa inooga qaadi doonta, kadibna waxaynu geli doonaa hadalladii inoo hadhay. gacanta soo fudaydiya. Lan
saf garana laftu halqa alki harsaday laftu halqa alki harsaday harsaday laftu halqa alki harsaday aan intaasi noogu filan ismaaxan haashi iyo heesti xusuusti khadra daahir ee waxan ku sii socon doona hadallada ee dadka halkan ku qoran caawa inay ka hadlaan waxaan jecelahay inuu sameeyno jaamac deed iyo afartan sano kadib maca salaamiin iyo bahda ciyaaraha waa inaga mudan yahay hadday dadku inagu dheeraadaan hadalladooda amaba dadku bataan inkastoo waqtiga aynu cayinay oo laba daqiiqo wax ka badan aynaan qofka u ogolayn haddaan qofka soo ag istaagana ma aha makarafoonka inaan ka qaadaye waa waqtigiiba kaa dhammaaday ama kaa dhowaaday hadalkaaga soo gaabi waxaanu yeedhi doonaa hadda cabdigood abees oo halkan inuu ku soo dhowaado waqtiga la siiyey labada daqiiqana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن تيمبا بس ديفيد ملا تام عم بوتك أنا ديفيد نوالا إلى هذا ما أنت واحد لك هذا إنه هو تام هذا هو تام عواكما تام عنين هدل لسي in maraykan qabtay nin burco ka soo ciyaaray maaha 7 bilyan iyo barba ku nool baa la yidhaahdaa adduunka waa shaqsiga keliya ee 83 laacibiintiisii world record ay dhigeen waa tababaraha keliya ee shan biladooda olombiga haysta waa tababaraha keliya 14 world la yidhaahdo world cup haysta tamac muxuu horumarkaa ku gaadhay waa shaqsiga yaree madowe burca ka yimi ee adduunkii cadaayntay daba galeen damceen inay ka saaraan ay liicin waayeen ee weli soo taagan جامع نعسكي جري لومي جري وحو لي محل ايغا سو قبري تبو وا لومي وا سومالي لاندر هلكن جوغا سبورتيغي نو هلكو مارينا وا ارغتا وحا هي هدو روتاي مانكي كو قاتاي هلكن انينو انتو كو هادي انينو كلا بخنا باي هي لكن هو قيل كذا تامع قيلوا إيش كده هذا الله هي سأنا بجرتو سومالي لان واتا شخص دون كدون دون إقدر خصوصا مستي دولة دايرة إقدر باور خيلة ده يا ركتينة ترى داير لي بتشامع هو حيو دورة تينو نقطه برها اللي تجلس كقدر هو قي أدوح نقوم هاي inaynu maanta jaamac hudheel yaro horta tiibrucana way sii leeday wardaad ducaawa numuran siiseenba annaga laakiin waxba ma leeya in la yidhaahdo hudheel buu dhisay jaamac wuu ka qara weyn yahay qiimaha sportisku uu leeyahay marka ay joogto jaamac waa nin international locally inaynu ku sii celinno way ka qurux badan tahay maxaa yeelay jaamac waxaynu oran lahayn wasaaraddu kaasuu dhisay intaasoo tababaruu intaasoo taluulayay waxbay nooran lahayn marka laga hadlayo qof
biography kiisa ama taariikh nololeedkiisi aad waxaan u leenahay time ka eeg sal qof la keena oo ka warama dadka kale ay dhageystaan laakiin adoon laba erey oran hadii time ki lagu dhiibo waa mashaakil shakhsiga halka fadhiya maanta caalamka murku maraayo ilaahu boog iyo waxa la weydiiyo waxaan jeclaan lahaa xukuumadaha Soomaaliland kuwa joogay kuwa soo socda bal inay caqliga taama ceegaan waxa uu ku keenay wixii aan soo shubayay 8-4-15 biladood tababare keli ninuu jaamac leeyahay oo qaaday in wadamo badan oo Afrika iyo ah iyo adduunyada kaleba uu bare ka noqday waxaan ku soo gabagabaynayaa timeka eeg baa lay leeyahay sportsku waa wax aafooyinka inahaya lagu baabiiyo hadday qabyaalad noqoto iyo hadday shaqo la'aan noqoto iyo hadday iska taagtaagni noqoto caqligi waxa la yidhi jirkii fayow bay maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa waa taytalada sportiga isagoo kalena in loo sameeyo platform aynu u baahanahay waayo jaamac Soomaaliland baa u baahan maanta laakiin jaamac Soomaaliland sportigeeda uma baahna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdigood aad buu mahadsan yahay waqtigeenu soo gaagaabsan doonaa waxaan u yeedhi doonaa waxaa jira mas-uuliyiin gobollo fog ka yimi waxaan jaaniska siin doonaa inay halkan ku soo dhawaadaan barasaafka gobolka Togdheer oo aynu siin doono 2 daqiiqo maadaama uu ka yimi meel fog maxamed nafo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد مدحوينك حيانك جمهورية الصومالان أنا كسمها مدحوينها قولها وسيرة مشرح مدحوينة عبد الرحمن عره قدومية حسبك وطني لمان مرتي شرف تقييمها بدن انت ان حسين انت ان مقع عودان حسين قف كست مقع عيسى يا ماموس كيسا يا السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ام سلام كديب الهي با مهله سبحانه وتعالى ان سو كرسيي ان العاوى حفله تقييمها بدن اسوغ نبادنو حفله دنا كو ماموس اينو تبا بر جامع محمود ادن ورتي قيمه بدن يقدرن بدن ان كله وحلنا هي ادي اد ayaanu ku sagootayna in runtii waxaan marqaati ka nahay jaamac karaaciin inuu baal dahab kaga jiro caalamka iyo gaar ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer waanu ku faanaa ma aha kaliya sport waa ganacsade waana tababar nololeed ayaa runtii la oran karaa jaamac karaaciin farxad gaar ayay tahay runtii xafladda lagu maamusay inaan ka soo qayb galo aan la farxo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jaamac runtii waxaan rajaynayaa dadka ugu badan ee ka faa'iidaysta waa reer Togdheer reer Soomaaliland kalena insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan waayo dabcan imanka tababar buu runtii wadaa orodkii imanka ka socday carabta baxrayn dhalinyaradii gobolka Togdheer ka tagtay ilaa kaalinta saddexaad ay galeen ina muujinaysaa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku mahadcelinaynaa mallam yushkirinaasa laa yushkurillah qofkan dadka ilaahay u shukriin dadka ku shukri ilaahay inuu ma shukrinaco mahadnaqo aad iyo aad baa u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhow aad iyo aad buu mahadsan yahay barasaafka gobolka Togdheer waxaan raacin doonaa barasaafka gobolka Saraar oo jaamac deegaankiisi uu yahay isagana waxaan jeclaan lahaa 2 daqiiqo inuu inoogu soo koobo bismi illahi raxmaani raxiim ilaahi baa mahadi subxaanahu watacaala ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ah kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirada xubnaha golaha baarlamaanka
gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka madaxda xisbiyada ee qaranka ee xisbiyada wadani u ciidiyo kulmiye ee siyaasiyiintii iyo wasiiradii hore agaasimayaasha meyerka caasimadda harkaysa marti sharafta kale dhammaantiinba waxaa idinku salaamaya bahda cayaartooyda oo caawa runtii maamuuskan iyo farxadda la wadaagaya walaalkay jaamac maxamuud aadan iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaantaa kadib caawa annaga waxay noo tahay farxad gaara waxaan hambalyo iyo idinkaga sidaa bogaadin runtii gobolkii saraar oo runtii munaasibaddan loo qabanayo walaalkay jaamac karaaciin inaanu naga gudoontaan salaan qiimo badan oo ka sida gobolkii marti sharafta runtii ka soo qayb gashay soo maamuustay xafladda qiimaha badan leh runtii walaalkeen lagu maamuusayo jaamac maxamuud marka aad iyo aad baad u mahadsantiin intaa kadib kolley jaamaca wuxuu ka mid yahay bahdida cayaartooyda ee runtii ku suntan taariikhda somalilan ama geyiga soomaaliyeed ama haddii aynu odhan karaynaba geeska afrika iyo afrikaba ee runtii iyo eeshiyaba marka jaamac runtii sumcaddaa wanaagsan wuxuu ku keenay waa karti iyo dhabar adeeg uu u soo maray runtii inuu ka midho dhaliyo hamigiisii ahaa sportska runtii jaamac gobol ahaan annaga wuxuu nagu soo kordhiyey ama uu ku soo kordhiyey goboladeenna jamhuuriyadda somalilan qiimo badan oo ugu sameeyey runtii ganacsi maalgashi ah oo fara badan oo runtii geliyey lacag ka badan $5 million oo dollar oo runtii uu u huray dalkiisii waxaan u qiraynaa gobolkayga saraar runtii inuu ku soo kordhiyey ganacsi fara badan oo runtii uu keenay oo uu ku aaminay runtii hantidiisa annaga waxay noo tahay tusaale fiican iyo halbeeg wanaagsan ayay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay sacabkaa loo tubo jaamac intaa kadib run ahaantii jaamac wuxuu kaloo tababar u furaa dhallinyarada runtii ka yimaada gobollada oo runtii gobolkaygana ugu qabtaa muddo 3 bilood ama 4 biloodba sannadkiiba isagoo tababarkaa siinaya dhallinyarada uu ka kala yimid gobollada jamhuuriyadda somalilan iyo geeska afrikaba oo runtii habeen iyo subaxba runtii halkaa ku tababaro oo 4 bilood ama 5 bilood ku haya halkaa ayna noqdaan resourskii bedeli lahaa runtii jaamac marka aad iyo aad bay naga farxad gaara noo tahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afkii gobolka iyo magacaygaba dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay sida qiimaha leh u maamuustay xafladdan qiimaha badan leh runtii caawa lagu xusayo taariikhdiisii iyo halgankii uu soo maray sportiska aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba waxaan leenahay farxadda aniguna waa idinla wadaagaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay bara saabka gobolka saraar waxaynu geli doonaa daqiiqado kooban oo banal stage amaba dood yar oo gaaban oo halkan waxaan ugu yeeriyaa jaamac maxamuud aadan iyo weliba xasan saleebaan haaruun daqiiqado kooban bay naga qayb qaadan doontaa kadibna waxaynu u geli doonaa hadallada iyo weliba iyaduna cashadiina aynu harsan tahay labadooduba halkana ku soo dhawaada
malcaamadii soo quraanka iyo dugsiga hoose intaa kadib waxa uu soo wareegay magaalada burcay xarunta gobolka togdheer oo dugsiga dhexe ku qaatay dugsiga sheekh bashiir waxbarashadiisii waxa uu sii waday oo dugsiga sare kaga baxay dugsiga jeneraal daawuud ee ku yaalla magaalada muqdisho oradada waxa uu bilaabay sanadkii 1974 sanadkii 1977 waxa uu ku biiray xulka soomaaliya isagoo noqday sanadkii 1980 kabtankii kooxda afrika sanadkii 1977 jaamac waxa uu kaalinta saddexaad ka galay tartankii orodka ee east africa oo waqtigaasi soomaaliya ka dhacay isla xilligaasi jaamac waxa uu gulo waaweyn ka soo hooyay tartankii orodada afrika oo waqtigaasi ka dhacay dalka liibiya halkaas oo uu kaalinta koowaad ka galay isagoo xilligaasi matelaya xulka qaranka soomaaliya jaamacintaasi kadib waxa uu tallaabay dhinaca waddanka maraykanka waxaana ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee deeq waxbarasho oo dhinaca ciyaaraha ka hela waddanka maraykanka jaamac markuu maraykanka tegay waradadiisii buu sii waday markaa kadibna waxa uu noqday macalin dhinaca ciyaaraha fuduud ah waddamada uu ka soo noqday tababaraha waxaa ka mid ah imaaraadka carabta sacuudiga suudaan qatar ethoobiya iyo jabuuti jaamac dadka uu tababaray ee guulaystay waxaa ka mid ah orodyahankii soomaaliyeed ama reer somalilan ee cabdi bile cabdi waxaa ciyaartoodiisii kaalmo badan dad badan oo guulaystay ayaa ka mid ah laba goor ayaa loo doortay koojka ugu fiican adduunka sanadkii 2008 iyo 2011 caawa ayuu macasalaamayn doonaa ama ka fadhiisan doonaa tababarnimada jaamac markii hore soo dhowow marka labaad bal dareenkaaga oo kooban bismi illaahi raxmaani raxiim marka horeysa ilaahay baa mahadle waxaan salaamayaa dhammaantiin waxaanaan u mahad celinayaa marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh ee isoo maamuusay ee isugu yimi halkan ee meelaha fog iyo meelaha dhowba ka kala yimi waxaa kaloo aan u mahad celinaya iyagana brima bank oo juhud badan geliyey anigu markaas lahaa retire grey waxaasla geeli xereeda awr ku qalo dadka ugu yeedh guddoomiyaha axmed cabdiraxmaan sheekh bashiir iyo sakariye ismaaciil oo wariyaha ayaa fakarkan keenay aad iyo aad baan uga mahad celinaya idinkuna aad iyo aad baad u salaamantihiin dareenkaygu waa mix weeyaan waa isku dhex jiraa markaan daawanayay marka waayo waxaa halkan kasoo qayb galay oo jooga dadkii noloshayda ugu badnaa ee ugu qiimo badnaa noloshayda haddee tahay koritaankan lasoo koray dhallinyaradii halkan joogay ee reer burcay haddee arkayseen iyo hadday noqoto muxuu ahaa dadka hadi jeeri dhiirigeliya ee bulshaweynta ama soomaaliya ama soomaaliya meesha doonaba ha joogaane oo ka soo qayb galay iyo madaxdii aan isugu dhoweyn dalka ama ha noqdo maxaafad ama ha noqdo mucaarad dadka faraha badan ee igu dhow tii cid ugu dhoweyd haddee tahay family iyo haddee tahay friends iyo haddee tahay madaxba caawaba ka soo qayb galay taasina daroon gooniya oo emotional ayay saysay ciyaarahan waxaan ku jiray muddo ku dhow 100 sannadood intii aan ka gaadhi kariya waan ka gaadhay nin reer burca baan beri kula kulmay soodaana wuxuu igu yidhi shaqadu intaanay kuu soo dhicin baa laga taga ka tag gaalada waxay ahaan quid while you ahead waxaas tidhi intaa ka badan samayn kari maysidee halkan ku jooji laakiin khasab ma aha necessarily inaan dacyaari fieldkii ka baxay internationally waan joojiyay laakiin wixii tala iyo tusaalaha ee dhallinyaradu iga baahan tahay ama wasaaradha noqoto ama dhallinyar noqotee waan ku soo dhoweynayaa waan hadi jirna heegan baanu ahay waana salaamantiin dareenkaygu waa xasana waa sidaa aad baad umahadsan tahay dhowr su-aalood oo kookooban inta aanad gelin ciyaaraha bal ka hor ka waran iyo noloshaadii waxaan iska ahaa arday caadiya sida qof waliba dee uu usoo koray malcaamad iskuul aabahay wuxuu kaga duwanaa ilaa unaxariiste wuxuu aad waalidku wuxuu aad ugu taxlin jiray inaanu shaqaysano anagoo yaryaro dixtiro todoba jir oo dukaan baan lahayno caynaba aanu fiiqno oo luubaan u shidno oo dadka soo dhoweyno marka khamiis kastana wuxuu ohan jiray u baxa miyi suu kaltarkii dadkii aan ula socono hadi jiro aanaan uga bixin ilaa yoom haadaana sidii baan marka khamiista jimcaha aanu u qabanaa rag badan oo ku jira halkana aanu uwada baxno miyiga aanu u caana doono markaa tii waalidku usoo barbaariyey ayaan isla marka dibana burco waxbarashadeedi ilaa iyo xamar ilaa iyo maraykan bay noqotay marka intaan ciyaara gelintay waxbarashadeedu mar walba waxayd brioritiga
een wax ka cudur daaray inaanan laba microphone haysan een amso ameshka amsoni iyarihi bad bilowday iyarihi aad gobolka Togdheer ku bilowday ila intaad Muqdisho iyo goolihi intaas aad gaadhay intaan Muqdisho la tagin si kooban anigu waxaan siday qalay reer Burco ama Saciid Sokey iyo xilbanka u sheegay kubada cagtaan aad jeclaa laakiin rag badan oo reer Burca oo masuuliyiintii markaas oo Faarax Xariigle Alamse Goodabe isku jiro iyo dhalinyaradii halkan oo kooxday inoo Sultan Cali Jaamac Galka mid oo jooga chairman-kii iskuulka Jowhar iyo jooga Saciid Sokey iyo Maxamuud Tilyeelle Buraal loo jiray aad bay igu dhirigeliyeen inaan ordada waxaan kubada meel ka helmay sida xagga ordada qabo marka iyagana hadaan maanta igu bashkareen lahayn anigu maanta waxaan u arkayay Faarax Xariigle iyo inay cadawayeen ay diidayaan kubadii laakiin waxaan ogaa inay maslaxadooda ka shaqeynayeen iyo tii gobolkaba sidaas aan ugu soo galay xagga orodka oo dibadnaan soo gaaray halkii heer gobol gobolka Togdheer baad u safatay intii aan Muqdisho tagin iyo wixii aad kala kulantay magacan karaaciin maxaa lagu bixiyay karaaciin waxay sheeko dheer ragii bixiyay wax nool iyo wax dhintaba way leeyihiin anagoo ka nimid Sheikh waxaa loo jiray ceel jaale ama booltiko bootkan kan nimi habeen baan soo galay Burco xilli dambe dibadna cashaanu ka weynay hotel baa waxaan ayaa kaliya karaaciin karaaciinkii baan ugu horeysay habeenkaasan cunay dibadna waan ku xamoon waan ka yareen aad maan ugamaan helin aragisi waan ku matagay waan ku yareen sidii psychological baan ku xanuunsaday Cali Kubad Cali Xasan Cismaan waad garanaysaan siyaasiya iyo Cismaan Qaasi Qodo xilaabna xariista wasiirkii hore ayaa halka iga dhigay wixii subax baan iskuulkii ma waxaan jama karaaciin baa lahaa karaaciin baa ku xanuunsaday xalato ku matagay aad baan maasantahay Togdheer waad ka wareegtay Muqdisho aad tagtay Muqdisho iyo ciyaarihii maxaad kala kulantay Muqdisho in ciyaaruhu heer sare ahayn marka runta laga hadlayo naadiga inji baan galay qarankii baan galay si fiican baan garanaysaa nala maamus jiray celebrity baan la ka dhigay marka dadaalkii markaan ku jirnay halkaanu gaarnay dibadda mar waddankaanu matalay qarankaanu matalay biladaan uu keenay sida awgeed nin Mareykan oo noo coach aan jiray loo jiray Mal Whitfield uu dhintay imikee ayaa igu ballan qaaday scholarship inaan noqonayo qabanayo Mareykan in yar waxaan codsan lahaa in la aamuso oo la dhageysto Mareykan baad u baxday safarkaaga Mareykan maadaama oo shaqsigii ugu horeeyay ee deeq waxbarasho ku helaa dhinaca ciyaaraha Mareykanka safarka aad safraysay iyo waxyaabihii aad kala kulantay walaa safarkaasi safar dheer buu ahaa waxaan kasoo baxay Muqdisho Nairobi aan tagay lacag waxaan sitay $150 oo dawladdu siisay ninkii Mareykanka ay dirina $100 igu daray $150 oo lacag badan aan u haystay baan sitay markaas waxa igu daray ay warwarka waxay cuntada waayo waxaan ka baqayay inay cuntadu khinsiir ku jiro ama doofaar ku jiro marka cuntadu dhan waa iska ilaaliyay laba qasacadood oo caanan isan sii ibsaday oo shandada ku ritay marka marba yar baan kala baxay ilaa intaan gaariyay California San Francisco Airport aan gaariyay markaad Mareykan tagtay waxay igu maqalaa in dhinaca isfahamka iyo caqabada ay ku qabsadeen oo xataa ballaarinta iyadana ka war hadda culture barrier baa jiray waxaa jiray muxuu ahaa wax kasta oo aan ka baqayay markaan tagay horta ee reerkii ay sugay airport-ka iga qaadeen gurigii baan tagay anigu cuntadii ka baqayay dibadna ku yaraaday guriga jooga baan tusay oo conflagus bay keeneen waxaan idhi maxay tahay doofaarmi ku jira conflagus-kii dibadna waxaan idhi maya waa conflagus maaha hilib maaha waan ka baqay maana aaminin aanihii baan ka cabay markaa reerka aniga oo dhan ka dhameystay marba kooba cabayay maalintii taasi mid bay ahayd talabaadna waxay jaamacaddii ninkii Mareykanka ahaa ID card buu siiyey uu leeyahay cuntada ku cun safkaas aad galaysaa imuu tilmaamin cuntadii aniguna dee waxaan naqaanaa barisi baasto wax yaraa intii aan cuni jiray dabna ku yuu dheer baan soo galay safkii dadku waxay dalbanayaan ilaa 30 mitir bay wax ka dalbanayaan waxaan dalbaday markaan garan waayay ninkii iga horeeyay oo nin madow oo basketballer ayaa igu xigay kii baan isiri waxa dalbado khasiirna noqotay maanta dalbo waayo gaajada baan xamil kari waayay dabna wuxuu yidhi waxaan wuxuu dalbaday wuxuu yidhi cheese omelette anigii bay wuxuu jeeyay waxaan ku yidhaahnaa si fiican umaan oo baqayo luqadina si fiican u maqleenay waxaan yidhi yaanle dabna walaa soo wada eegay intii aadna way duushay markaasoo baan aamusay dabna ninkii iga horeeyay baad dibi soo eegay ugu yidhi wuxuu yidhi baan u malaynayaa cheese omelette markaas ugu yidhi ma cheese omelette markaas aan ku yidhi yaa barigii dambe lix bilood baan cunayay cheese omelette subax walba oo oran jiray ninkii cheese omelette wakaa isla arrinta luuqadaha
waxa jirtay mar kale oo aad ninka codsatay inuu bahasha sawirkeeda magaceeda ku sheego cuntaas tiri dalbo oo ninkiina kugu qayliyay yaa balkana waxaan garanay ka war asha ka ajibay taasaydo markaan laba wiig joogay ayaa jaamacadeedii waxay u baxday trip aanu ciyaaro ka qayb galayno cuntadiina garan maayo maanuugii baan sawirkii McDonald's baanu galay ninkii la socday waxaan mareykan oo madow oo reer jamaikana waxaan ku yidhi magaceed intaan u saaray farta bahashan ninkii imuuyeen soo dhaweyne intuu u qayliyay buu yidhi can you believe ninkani garan maayo xitaa french fries jaamacadna uu ku jiraa dhiban dadkii baan soo wada eegay waa yaro khajilay ninkii cadaawad baan u qaaday tabarkan ku raaci jiray markaan laba sano joogay baan waxaan noqday ninkii labaad ee mareykanka oo dhan markaa waxaan noqday star annagoo diyaarad la soconna ayaa waxaan soo dulmarnay denver colorado diyaaraddii markaa buuri marka marisa bay waxoogaasha gelisay ninkii baa baqado kursiga ku dhigo yaro dhiiday intuu qayliyay gaasan dadkii yidhi ninka weyne intaa lega diyaaradda ka baqaya gariirkeeda tii baan ka dibaaqaya ila reer burcaanayo dabeedna markaanu ka degnay waxaanu tagnay florida coachki baa yidhi tabar sameeya labadeeda keliya isku ifanti baanu nahay 800 baan doorodnaa markaanu dhexda maraynay nin weyn xoog weyn baa hayo intuu qabtay bagu yidhi maxaad iyaan baariskarin maxaad iyaan dadka horteeda waxa igu lahay dabeedna qori halkan oo xaabaa baan soo qabtay dabadaan soo qabtay ilaa iyo hudheelkii baa saan u garaacayay ninkii wada dhiiga baa nalo garnaqay maxaa dhacdo dabeedna waxaan ku yidhi dee saasuu sameeyey anigana beriga sanad ka hor iyo badh ayuu maalin fadeexaday anna maalinta lootaan fadeexadayay isagaa markaa gacanta iga horreeyey halkii baanu dabeedna waxaa ninkaa wixiis ataa taabanna aada baa mahadsan tahay waxaa jiray wadamo badan baad u soo noqotay tababare dhinaca orodada ah bal ashkhaastii aad tababartay ee guulaystay kuwooda ugu caansan ka waran horta waxaa mudan inaan xuso anigoo anuu ciyaartooya ninka leeda cabdibile cabdi ee soomaaliga ciyaartooyga aan jira dunida qaaday ayaa igu dhiirigeliyo yidhi waxaad tahay mawhuub orodkan anigana iga bilow coach ii noqo halkii baan coach noqday saasuu cabdi magaraansa horta igu dhiirigeliyay waana u mahad celinayaa jasaaka allahu khayr baan lahay halkan maan soo gaarin haddaan igu dhiirigelin daahaan waxaa maanaan kala weyn ciyaar nooga soo horreeyey ciyaartooy fara badan oo ku yahay makhluufi ninkii olombiga qaaday abubakar kaaki ayaanla suleymaan intaasba world record bay leeyihiin gazaba dibaaba waxay leedahay 7 world record waxaan koojgareeyey 38 world champion 6 olombic champion iyo 14 world record marka ciyaartooyga way fara badan yihiin laakiin kugu muhiimsanaa abubakar kaaki ismaaiil axmed ismaaiil suudaan qaar ka mida bay ahaayeen qaar algeriyan buu ahaa nin ahaa ciyaartooy fara badan oo aan soo koobi karayn haaruun nin ayaa dhuuto dhintay qadariya orodka 500 mitir buu rekoord ku jibiyey jaamac uu ciyaaray waad ka fadhiisatay waxaa la isweydiin karaa xaggee xigta ayuu qabanayaa ururadiina waa tan la yar hadalhayo bal arrintaa ka war xaggaa siyaasadaanu kuma fiicini nin walba wixii ku fiican yahay loo daayo aad baad mahadsan tahay goormay kugu farxad badneed hadde ayaamo badan oo farxad leh waan soo joogay oo ay ka mid tahay shakhsiyan markaan arooskaygii kale farxad bay ahayd markii aan jaamacadda dhameeyo kale farxad bay ahayd laakiin xagga ciyaaraha haddaan dib ugu yaro noqdo waxay igu farxad badnayd habeenka aan 3 world record saacad gudaheed kooxda 3 world record iyo saacad gudaheed kooxdeedii jebisay habeenkaasay ay aad iyo aad qiimo gooniya lahad maan nasiixanin isna su-aasha cagsigeeda goormay kuugu murugo badneed ama habeenkii ama maalin dhinaca ciyaaraha xagga guulaha dee khasaarena way leedahay waxay igu khasaaro badnaa habeenka igu naxdi badnayd habeenka aan watay laba ciyaartooy annagoo berlin joogna world championshipkii laba ciyaartooy oo ugu fiican dunidaan watay within 3 daqiiqood gudahood ayuu midna kufay midna ka baxay garoonkii baa laga tegay markaa waa laysoo helay habeenkii markii la waayey oo meesha baan ka kici kari waayey waad mahadsan tahay jaamac dhinaca marka la eego talooyinka aad bixinayso waynu usoo noqonaynaa laakiin jaamac kuma koobno qura intaan anigu ka warhayo dhinaca ciyaaraha sidoo kale heesaad samaysaa weliba mararka qaarkoodna waad ku luuqaysaa laba ka mida sida tii burco qoloqolo ka baxday iyo tii kale caankaed ma labadaas in yar ku yar dhufo labada heesood mid tan la yidhaahdo dulsaar hees dulsaar anigoo diyaarad la socdo oo business class fadhiya nin cadaana baa isoo galo kursigiibuu markaa ay weydiiyey yidhi maxaa kuu kalifay maadaala kursiga masaan ku yidhi ahaa kursiga anaa fadhiya waxbaad ka qabtaa oo dabeedna waxaa arkay ninkuinu cunsuri yahay oo aan ogolayn ninka madowey halkan fadhiya dabeetana kursigii baan suxulkan ku yara cidhiidhiyo waxaan siriyay ninka waa kuma ogola adnaha ogolaanin dabeedna kursigiibuu ka kacay xaggaasuu wareegay meel kale u fadhiistay halkaasaan ku yareen
من السوق الجيي أبوان مية مركاهستو ما بدنا أبوان مية ولا بسال حبا شو قريقة وينا كشرة يوم مركا أنا قوم شايعن كرو أبوان ده قاسي إن إيه مهمة دو حيدون إن عدم بعض حلكات دون تبكو هاي مقعد دون تباله عدم بعض دول صار كتاي عدم بعض دول صار كتاي برعان الراعي برعان الراعي إن تبرع فنان تلو جوكتا دي فنان ميهانوغو إن داد بدنو عاو هالكن قيمة وفرديو وحيالان كده دو فاض عمرير كم دي هاو يقول ديري كنين شريبات جيرو إن على ورعادة وحن كده دا دكوريشن دا يقر حنتا وحيالة بدن مركا ديرتي ديرتي يا بيريستي وانكار رعاية مدى حانو وعدين دو نايان دو هستن كلاب بيل بيل برع مركا نمي وحالي قولوا وادامو لسمو التلابو داد بدو فريستو تي بين بانو كارين لتبنا أنيكو إسبين شو قبرني وتو أيان إدلان هيستو وحن سري بعدين يرزق تورتو تبنا هل كان هيست الله يرضو برع بيل بيل وابين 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 برع بيل بيل وابين أحد بعض ما سنت هاي وعنو ما دعلينا تلفيشن كأستان أو سلة يسوسي دين هي مناسبة دا أقول تنبين شامعو وسارة عياره هو يشوكتا بهذه سبورت هو يشوكان عاو تلادا عاد سينا يسو ايه توجه دينا سامحيتا ان سيدي قليقو ريبان شاكان ان نقو حينو كبات عكتنو تشعال لهاي ان قدوميا تشنا قالي ما دبقالي وفردي عاو السلام يا ايان عيار وضا وان نيكوب كيو دن بيه بربرا لا دو قلت دالي كو حسا عيار يسيو مركا يقول لليا نصوح ليا الله السلام يا ان وحان تشعال لهاي انان والد با جوغا مسؤولين با جوغتا عيدول با جوغتا انو كودي ريغلنا اوبد كينا عرورتينا ان عيارها وسيبا اوردادا واي اوردادا امك عبد بيلي مو فارح نيجي بشير انك ايان سليمان دو فري بدين انت قف محمد سليمان احمد ابراهيم انت صور دم الدنيا تاتل بكود ليين حتى انو جود قالينو امك قاسما جود سبور وسارت سبورت عبد الرشيد عديد ياسي وحكاد ليي شيخ سنتر با لغدسيا dowlad diba sa kaashanaya iyo qolo iswiirisha insha Allah dhaadeen ku xoreyno halkaas oo in muxuu ahaa in ka saarno intaas oo Cabdibilay iyo Faarax ay la Suleeman bin Saar karna harurta lagu dhiri galiyo yaa loo diidanaya bay ilaahay waxa uu diiday ciyaaraha fanka markaan galay buu ciyaaray ku noqof ku jooj Cabdibilay Khaliil jooj oo halkan isaguna wuxuu keenay garoonka ana waxa keenay heesaha marka asxaabtu isbay isagana wa salaamaya aadi aad buu maasiye jaamac maxamuud aadan karaaciin ala siiso dhago waxaan iyagana mahadcelinayaa TV-ga Astan oo jood badan galiyay oo documentary naga shaqeeyay iyo wareysigiiba aad iyo aad ba mahadsantiin idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aan waxaan xusi lahaa miiska uu fadhiyo Cabdi Good waxa fadhiya lix nin oo ay markii soo wada bilaabeen dhalinyarnimadii iyo bahdii sportiga ay soo wada ahaayeen jaamac Karaaciin waxaan ku xusanayaa lixdaas inay istaagaan oo sacabka loo tumo lixda halkaasii la fadhiya Cabdi Good kursiga Cabdi Good fadhiyo inay istaagaan oo la arkaan filaya waa dhalinyaradii ay mar soo wada bilaabeen bahda ciyaaraha iyo dheen iyo waliba sportiga waan iska sii wadan doonaa hadalladeena waxaan jecelahay in aynu aamusnaanta ku dadaalno oo aga dambeyn badan baa laga yara hadlaya aan muslaanaynu ku cashayno in hada waxan mikrofoonka ku soo dhaweyn doonaa dhinaca siyaasiinta aanu ku ci doonaa siyaasi Cali Maxamed Waran Cade inuu halkan imaado laba kalmadood oo kooban oo inay raahdo dono bariis xul dhacayaa u sheeg بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها مدحوينها كحيينك جمهورية سومايلاند أهنا كسيمها مشرحة مدحوينها حسبك معارضك أي غداني قدوميها حسبك إيو مدحوينك حسبك كصعوتا معارضك أعيد إيو محوها هي حسبك محافظك أي كلمية إيا دمان بلشادة شرفت له iyo madaxda kale ee qaranka ay yihiin wasiirro iyo xilibaano
يا بلشوي انت كله وحن تقول سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى هاي بام هذا له مرلوات كوحن إنه آدي آدي وفر أحسن هاي إن أذيع عينه ما أنت هل كان حفلتي نوتش حفلتي سوتش أجنو أقيمها بدن أرك بدن هل كان شو جاي كشيء كيان وأهرنتي هليه كقول يستي مرحلة بدن أريمه يسنو بناية قول أيان سنعة وشال هل كان كهم بليايو نلاش دير وصامري يقولها فرها بدن وكجاري هذا يرك أفتمان يربوش لقين توي كجت أيدي أنا يربان كتر أيان تان كجت أيدي رأله هذا داد يد موينا لكن صدق صنان وزيرها صدق كاسر هذا لبا وقيبيه شانية تبانكي تامع كراعين ودن كيميد هي شانية تبانكي كهوري أي أنتم إيه رانكي لهذا سينوه غانا تامع كراعين وحدالك سوكرني هذه يجير شانية تبانكي هوري باريق آد بانو سفري جري سيدي باتوين كاللوحة ليو دبادنا إنتا بادن نغمي دمان شرين سواب بادن أوغود وحاكمي دها سوابها نيكرين مغالكي مركو ميقا قبطو هذه يجير لما قبصدو marka hadii jir waxaanu tagi jiray oo seexan jiray meelo dhaxanto ka dhacayso oo dabayl badan marana wax la noo furi jiray bakhaaro sanad xidna oo marka habeenkii seexato subaxii adigu support ku hayo aad soo baxdo laakiin shan iyo toban kii sano ee uu yimid jaama oo yenaaru bari ka shaqeyn jiray waxa halkan aan ka qirayaa wixii quruxdi halka aan ku aragteen dhammaan waxay ahaayeen miyiga muxuu ahaayey burco iyo caynaba inta ka shaysa wuxuu ka dhisay hoteello 4 star iyo 3 star ah muddooyinka hore ee aanu arrimahaas u jirin waxaanu markaanu isu nimaadno waxaanu isugu jiray 3 qolo nervisa labada qol ee aanu dhexdhexaadinayno iyo anaga oo hurdadu naga xumaatay oo ah waftigi meesha marayay een waxa halka runtii aanu ku amaanaya dulka wixii uu ka qabtay inay aad uga qayb qaadatay nabadgelyada dalka Soomaaliland khaas ahaan bariga oo ay keentay inay barigu noqdo dhul lagu nagaan karo halkii awl aanu todobada cashay kaga soo carari jiray markaanu xamil weyno waxa dhacday inaanu bilo iyo wiigag aanu fadhino dabeedna halkii awl aanu ka iman jirnay arrimaha badha inaanu iyada oo xasishay laga bilaabay ilaa maanta ayaanu iman jiray waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamac waxaan leeyahay jaamac oo saaxiib haddii aad sports ka fadhiisto waxaan ku hayaa arrin kale oo wanaagsan siyaasadda halinka sheegi maayo rag boolal ka fadhiya ay soo eegayo haddaan islaahdo waxa tilaa ku soo beer waan is qabsanayna laakiin aad dhawaan dhigta ku soo saari doonaa halkaad ka bilaabayso haddii la yiraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat wa calaykum assalaam wali time key ba inuu weli ku sii waynu ku takrifalanaa timekii waxaan jecelahay inaynu timeka sidiisa u ilaalino maadaama ay dad badan ay hareen waxaan u geli doonaa oo iyadoo munaasabaddu gabagaba inoogu dhow waxaan siin doonaa xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah golaha wakiilada oo laba kelmadood oran doona كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام ولا هيدي مدحوينة كحجين كجمهورية دا مشرحة مدحوينة حسب بقيقي دومية حرس علي حاج حسن يوضي ياشا كلبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان وحكا ستولا بلابا مالبو دماضي دور قف بارمي كدقي سنة امريكان كالدين وحيدا دين جامعو جوك بلكا وركواسو مدحوين لا تشطورا وار تاري جروبي ياي نيكي يغو خيغي كانا waxay oranayaan de may joogid life time kaaga joog en jaama aad baan ugu faraxsanahay inuu sunna cusub uu sunneeyay isagoo heer caalami maraya oo dalkiisi inuu xafladda ku qabsado oo doonay anaga jaama oo farxad bay noo tahay
een waxa la yiraahdaa qof kasta jaamac bari dhawdeen buraatig nibaanaad isku baranay nin kasto adag baa la yidhi gabadh aad u adag baa ka dambaysay gabadh saxaaskiisa sucaad iskuulka iskuul ay burca ka samaysay oo aan tegey waa arki doontaan mustaqbalka iskuulka tayadiisa iyo caruurta wax sida u bartay aad iyo aad baad u la yaabaysa marka waxaan u arkaa inay yihiin qoys guulaystay waxaanan jaamac kula kaftama kuuhi jaamacow isha caynabo iyo ishii waridaad ishii booramaa ku hadhiman kuuhi hudheelkii barxaddii inaana ku siinaya waa inaad dhista bogti jaamac demar haddaad ciyaarihii ka fadhiisatay imikood haleelaysa inaad booramana hudheelkii ka dhisto haddii ilaa yidhaahdo waxaa kaga baxayaa jaamacow tusaale aad u tahay dad taladii ummadda iyo maad aragtay oo dee nationdan isugayo ayaa lagu kari lahay dadka waa fadhiista odayaashii magaranaysa marka waxaan leeahay odayaasha war waqtigiinnii waa gaadhay talada ummadduna maad aragtay way ka culus tahay qofka maad aragtay qayb ka mida uun mas-uulka marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo meeshii aad hawshaa ku shaacisay walaalaha soo wada jaamacow joogna waxaan leeahay wardaaye jaamac aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam munaasibaddeenna waynu sii wadi doonaa oo way noo sii socon doontaa hadda waxaan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somalilan xasan maxamed cali xasan kaafaadhi madaxweyne ku-xigeenka ayaa muxuu ahaa cudurdaartay oo meel tegaya si uu isaga ugu soo dhoweeyey raxiim madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda somalilan ahna ku-simaha madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga wadani iyo murashaxa wasiirada sananka ciidamada boliiska guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka madaxda kale iyo marti sharafta fadhida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxay la tahay hadalka jaamac annagu waxaanu isbarannay 1977-kii magaalada caynaba anigoo fasaxa kubaddan aanu wada ciyaari jirnay awal waxaan moodayay inaanu islaagnahay caawan ogaada inaan 2 sannadood ka weynahay waxaan leeyahay jaamac rekoord buu sameeyey magacaanba ayna wuu sameeyey ciyaaraha intuu ka soo qaban lahaa wuu ka soo qabtay laakiin maanta intuu horumarka uu ka geysan lahaa ayaa maanta u furan aada baa cali waran cadda u sheegay wixii uu sameeyey iyo dhulka maanta lagu nasan karee lagu nagaan karee loo hoyan karo oo hore ay u adkayd in dadku ay habeen ku dhaxaan waxaan isleeyahay waa qayb dhan oo iyadana loo baahnaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu sii ballaadhiyana waa mid mudan waxaan leeyahay soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kastoo meel taga soco goray baa u dambaye dee geelina waa kaa usha u qaatay waxaan leeyahay nolosha maanta ku dayashada lihi waxa weeyaan intii uu waddankan maanta ka qaban lahaa wixii uu caalamka dibadda ka samayn lahaa wuu ka sameeyey laakiin wixii uu maanta waddanka ka qaban lahaa wixii lagaga dayan lahaa iyo wixii laga baran lahaa iyo inuu u fadhiyo dadka halkaas oo uu noqdo madxaf nool ayaa maanta la gudboon aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa inuu u dhibro oo arrinkaana uu hoos u eego haddaan intaa kaga baxo waxaan rabaa inaan madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan aan ku soo dhoweeyo si uu kelmadihiisa u yidhaahdo insha allahu tacaala bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam mudanayaal dhammaan madaxda qaranka iyo marti sharafta kale
مرحبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وأنا كعور الدارني أنتي حفلتنا آت خوش شافت بضلة كسوق يقولن دمانتين ولكن جامع محمد آذن وكشرف بضلة هي كرامة بضلة نقول إن أو وقال كنقول لبعضنا وقت بضلة سينو وأن إن إذا كهر ريو وحفلة دوحان إذا كحرمين نقا ما حرم يسو فقال صفة يقول جرى لبع الشباب أكاير أتخي يقول حتى وقال كان سيد دروبة يقول جرى وما ضي سويرك إذا سيقو سيار سعودة مكا إذا يقرر عليها حفلة دولو صداو سعودة نوتا إن شاء الله هذين ينافس يعني إذا كعصرين إذا فصحدان وحا هذا البطل أورو المايو عليه ولكن جامع وشخص رتي خطية شمضان شرف بدن يمقع بدن ومدري السومالي السوهوي قارها المقع السومالي ودنبا شرف السوهوي داد كانوا حدير هذين وحي وفك السوهوي أما كحي وكسدي مهنة ديسي يتابر وشاقدي تابر نمو إنو وليبا كمال قليو ودنكيسي تاسي نوغو مهندقنا دمانتي بارغو وغوهم بلعيرنا رنتي أولاً هاي تكرر رسو مالاً إحنا تدا دبده كوه هاي ساتا إحنا إسلاس الليج أي يورو مال كشطان ده كل عتا بنانا تعالى إبرع روت وعياره ده تادي على كده هدي نحل نقطه إحنا وقف إيديان قبلا ده كده دوين رسو مالاً ركنا نقاله هاي ساتا وحن مرة بعدي مستحال بالله هاي جامع جزاك الله خير بالله هاي إلى هاي مثال كعسان خودرو إن hudheelada qaaliga ee ka sameysay wadanka in aad waxba ka soo gareen laakiin se mar walba dad waaweyn oo waayeel iyo dadka cid kastaaba ay ku nasanayso aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ku hambalaynaa waan ku ducaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waxaan iska sii wadan doonaa munaasabadeena oo aan jecelahay in mas-uuliyiinta kale ee inoo hadhay ay inoo samraan intaa daqiiqadee hadhay waxaan hadda u yeedhayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mareexaan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxda dowladda iyo madaxda xisbiyada ee sharaxa xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xeenka baarlamaanka xildhibaanada kale maayarka caasimadda dhamaantii way salaamayaa salaantaan idin horeysiiyay baan idin ku salaamayaa intaa waxaan raacinayaa jaamac karaaciin magaca la isdaba dhigmaayeen naanaysaa mar hadday Soomaalidu maqasho naanaysaa la iskama reebo aniga mid baa la iga reebi waayay marka jaamac sida la sheegay waa nin aad iyo aad iyo aad Soomaaliland iyo Soomaali iyo Afrika iyo adduunkaba qiimo ku leh waa runtii taariikhdiisa de aad iyo aad baa looga waramay waxa صد أفكنتن سنادات أو عيارة كسر شري. قولها وأوين وسوه يي. وقولوا إنه دمانتي أكو أضفاني كرنو. مركي دويت لقاه اللي تاريخ ديسا. دوحة الشيء عيد تاريخ ذات الدبي صد تب عيارته وتبري. وبلدها كلا دواني عالم جا قاتي. إن أنا ريكورد كعيد عيارته هاي أما أنا شريبة. marka inuu Soomaaliland yahay inuu waadin naga dhashay yahay inuu waliba reer burcay yahay aad iyo aad baynu ugu faaneyna ugunahan weyna arinta dhismayaasha iyo guryahaanu dhistay waxa runtii dehadii jeer qofku markuu dabadaha in badan qabto ee magaca weyna uu yeesho hantidiisa waxa laga yaabaa inuu meelo kale geliyo laakiin inuu hantidiisa soo celiyay oo dadkiisa iyo dalkiisa ku maalgeliyay taasuna sharaf weyn bay tahay waana waxtar uu dalkiisa soo geliyay maalgashi dheeraad ah oo dalkiisa u qabtay
annagu aad iyo aad baanu saaxiib u nahay, faamili ahaanna saaxiib baanu nahay, walaalkay iga weyn aad iyo aad bay saaxiib u yihiin, isagii xil dhibaan Siciid Sokeeye oo halkaa fadhiyaba. Inkastoo Siciid Sokeeye maalin dhaweyto uu jimcihii khudbadii cibaad Allah isagana maalinta baan duraad doon israna waxaan ugu nuba bal jimcaad dambe naga ilaali halkii cadaad liyana waanu sii mari doonaa iyo sabo wanaagi marka aad faamilina waanu nahay runtii. Waxaan un kula talin lahaa waxa weeyaan intii raggii hore iyo dadkii hore kula taliyeen oo ah maadaama uu ciyaarihii caalamiga ah ka fadhiistay inaanu dadkeenna reer Soomaaliland iyo dhalinyarada talooyinka ciyaaraha u siinayo uu mar walba si dowladdaba joogay dowladdaba joogo. Dadkeennu dadka geeska Afrika dega ee Soomaalida, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, ciyaaraha orodada aad bay ugu fiican yihiin, waliba orodada dhaadheer, orodada boqolka iyo labada boqol mitir had iyo jeer dadkan Caribbean-ka iyo baa ku fiican. Waxaad arkaysaa dad la odhan jiray faraskay ka dheereeyaan jaamac. Markaa waxaan odhan lahaa hadduu miyiga u baxay oo imika geeli la joogo, waxaa arki doonaa dhalinyaro fardaha ka dheereyso miyiga maraysa, kuwaasoo qabto magaalooyinka ha keeno ciyaartooyga ha ku soo biiriyo. Isagana intaasaa kula talin lahaa. Waxaan kale oo iyana runtii aan ugu hambalyeynayaa waxa weeye laba arrimood. Midi waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka maalmahan dhaweyd safarkii iyo guulihii dowladda aad iyo aad ay u taageereen, waa ugu hambalyeynaynaa, waana wax la wada leeyahay, waana mustaqbalka cid waliba waa ay doonto. Waxaan kaloo isna u hambalyeynayaa maayarka caasimada oo shaqo weyn wada oo maalin dhaweyd baanu xaflad hore joognay, baanu siyar xansanno markuu maayarku meelaha ka hadlayo waxaa la yidhahdaa maayarka dhalinyarada, hoos baanu siyar faqasanno laba sano ka weynaaday anna waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta odayaasha, isagana waxaa layahaa siyaasiyiinta dhalinyarada, wixiina laba sano bay noqoto. Waxaan kaloo isna u hambalyeynayaa maayarkii hore caasimada Cabdiraxmaan Solteelko, nin dadka u taliyay unbaa yaqaana, sideed sannadood buu soo maamulayey, shaqo weyn buu soo qabtay labadan sannadood ee u dambeeyey ee xagga Facebook-ga. Isagana dee waxay la tahay imankana golaha deegaanka ku jira, waa rag kolliig oo saaxiibe, dhalinyarada ragga isku xoqayaana ha joojiyey, isagana halkiisaan hambalyada ku gaadhsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan yahay wasiirka horumarinta biyuhu. Waxaan jecelahay in waqtiga la inoo ilaaliyo xilli dambe weeyi. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa xildhibaan Laab Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada si uu laba kelmadood oo kooban halkan uu inaga yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa keligii mahadleh. Hoolkan waxaa quruxda iyo macnaha u samaynaya ma aha layrarkan wada warwarhaya dushiina sudhan, ee waa dadka qiimaha leh ka soo qayb galay ee jaamac maamuusay ee hawl uu soo qabtay ku bogaadiyey. Waxaan leeyahay jaamac waxaa tahay tusaale wanaagsan, waxaa tahay qof bulshadiisa tusay in dunida laga muuqan karo mar geel jiraa tahay, mar ganacsadaa tahay, mar heesaabaa tahay, marna abwaamaa tahay. De kolley way fiicnaad in dhinacyo fara badan oo jaamac noloshiisa ku saabsan laga hadlo, laakiin waqtigaan nagu simayn. Laakiin waxaan leeyahay hoon, marka damaca qayrka yahay duna dhan maaree, adna maaha dib u guur, oo hankaaga duuduub darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Saalixiyani baa loo salaamayo Cabdiraxmaan Cirro, guddoomiyaha xisbiga wadani ayaan dadka hulka jooga u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro weeye, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa jooga, waa hagaag. Waxaan u yeedhayaa hadda Sultaan Cali Jaamac Galaal oo ay saaxiib dhow yihiin Jaamac Karaaciin,
متقانا هدال كويني مقالة برعو عن سنيشة برعانة أي ودليهين ملكي لك وديهين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي لبا دقيقة يقوم في الله لكن سوى أنكو خصبان هين بروتوكول كيلاليو كسو كوبو هذا الكيغا لبا دقيقة. جامع محمود آذن قيدي وحان اسبرانا يرانتا يدي أنو سنة دادا لشيك شاكا يؤاد مجعي وحان اسبرانا يرانتا يدي سخاص بانو هين عيارها قبل دايان وضا قلي اسكو دان وانو هين جامع محمود يرانتي سي وحوها نندل يراهو آذو في فرعون تعليم تآذو قوان اكسن aad na saahib waan u ahayn runtii waan isna qaanay oo waa iska tanaqaanay oo waa sheeka naqaanay ee ciyaar Soomaalida markay qoli ciyaar jiray yiraahdan iga timee ma ku timi sidaas oo kale aanu hadalkay isugu dhibdhibi jiray aan maxamud jaamac maxamud runtii wuxuu aha nin dhalinyaro qualities ka wala haa aad u wanaagsan waalidkiibo aad iyo aad aabihi iyo hooyadii ayuu baari ugu aha sida ayaa ilaahay waxa uu la kulansiiyay oo ay isguursadeen marwo Sucaad Cabdiraxmaan oo caruur wanaagsan oo qiimo leh u dhashay inankiisiina uu isaga oo aan 20 jir gaarin نقضي تبابر عالمية رنتي تبابر نماذا وحالقو قارة دا آدو دنبايسا وتوفيق من الله جامع يرانتي سيبا وحوها ليدر أما قيادي وحان حسوس تامالين حمر سوح بيتوسي وحلوار قرو يسوديب كي وفاينالي لبان نمباي قع ورمي كالي أديو جامع حاجي إبراهيم بوحية وارمان أرديني بلوك هذه وحي واروي نقاضي نايا كالي وانو تقنا دو قرون كي وانو تقنا يسا رقلان كالي اغو سليد اسمري وارنين كان مقعي مركا اسويل وحالة الى هذا قيلة قيلة سعنا والله هو وكان كان وحالة الى دولا يبول دولا يبول هار قيلة سابا انك يقول دران حو قوين انك قيلة يقول اغو ادو دولا يبول مسكي علين كارتام سانكولا ها يقول انا دولا يبول oradkii waanu galay wuuna dhiri galiyay ragiyo ordaya halkano waa ragu maxay leeyihiin way isku leenayaan waa anagu maba naqaan isku leenayaan waa har lugahan iska celin kara meenaniyo waa ma ku eena dhudhuun ba halkii baanu oradkii galay oradkii waanu qaadnay number 2 baanu galay waxaan siiyay safari suit brown ah oo garanaya jamaa and waxaan ku gabagabeynaya hadalkayga waxaan u mahadcelinaya madaxda qaranka Soomaaliland iyo dadweynaha reer Soomaaliland ee aan madax aan loo kala harin ee sidaa loo qadaray ee loo sharfay ee loo maamuusay Jaamac Maxamuud Aadan ee horumarkii iyo sharaftii uu soo hooyay isaguna naftiisana isu soo hooyay qarankana u soo hooyay aad iyo aad iyo aad baan aniga oo magaciisa ku hadlayo oo uu saaxiib ka yahay aan ugu mahadcelinayaa qaranka ee madaxweyne ku-xigeenkii waa inaga tagay laakiin madaxdii kale oo dhan baa joogta aad iyo aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanku aad buu mahadsan yahay waqtiga waxaynu ugu daynay maadaama ay saaxiib dhow yihiin Jaamac Karaaciin oo caawa madashan isaga ay khaas u tahay waxaan hadda u yeeri doonaa oo hal daqiiqo aan siin doona Xasan Walaab Cade oo kelmad kooban halkan ka oran doona. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigu kelmad kooban oran baa iyo daqiiqad wax ka yar ayaan doonayaa 12 daqiiqaan hore u hadlay 12 daqiiqo halka wax aad u yar baa laga soo daayay marka Jaamac 4 kaasna uu sheegayo intaba waan wada soconay mataanahana nalooda idhaahda aniga isaga salaantaan ilaa uu kulligii wada salaamantii madax iyo ciyaartoyba
halkaan waxa uu fadhiyaa bahdi sporti wadan aro afkooda ku hadlaya waxa la yeeyay jaamacad waad mahadsantahay dadaa dheer aad ciyaaraha ku soo jirtay waxaan anigu soo qaatay hadalladii hore aan idhi oo halkaa ku sidaa kelmad qura haddii kelmadda caawa la ii soo dayn lahaa xaqiiqdii maa soo istaageen halkan berigii uu xamar berigaan wada orodnay jaamac waxay 76-dii isagoo orodadu ahaa anigoo kubadda cagta orodka basketka iyo voligan ahaa hiiraan baan ordayay markaa una ciyaaray beriga jaamac markuu soo wareegay caawa waxaan arkayay in burco lagu wada faanayo wuxuu wadan jiray funaanad cad oy dhabarku ku qoran tahay burco is my home town maata funaanaddii baan u sidaa anigu waagaa waday qarankana qiimo weyn buu ku leeyahay funaanaddii ayaan isaga iyo inankiisa ayman aan u sidaa halkaa ugu wada dheer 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 ilaa intaynu ilaahay minteyna ka dhigaa wada soconayna insha allah waxaa ugu dambeeyey heestu u dambeysay inuu samaynay loo jiray nin cadhooday laga badi heestaa nin cadhooday laga badi nin walba uu garanaya maasatiin waaye xasan aada buu mahadsan yahay dad kooban mas-uuliyiin aada u tiro kooban baa inoo haray intaana way samri doonaa hadda waxaan mikrofoonka ku soo dhoweyn doonaa maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada somalilan cumar aadan cabdillaahi cumar sayid suu laba kelmadood halkan uga idhaahdo bismi illaahi raxmaan iraxiim madaxda qaranka halkan joogta madaxweyne ku-xigeenkii wii naga tegay iyo hogaamiyaasha mucaaradka wasiirada iyo dhammaan marti sharaftaba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu runtii hambalyada ayuun baan la qaybsanayaa walaalkeen jaamac maxamuud aadan oo maanta halkan runtii aynu ku sagootiyayno runtii sboortigu waxyaabaha ay naga dumay bay ahayd ayuu ka mid ahaa markii dagaaladu dhaceen anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii wakhtigii burburka sboortiga ku jiray sboortigu sidiisaba wuxuu u baahan yahay inuu qof la helo lagu daydo dhallinyaradu waxay u baahan yihiin role model bay u baahan yihiin hadday tahay kubadda cagta hadday tahay basketka hadday tahay orodada waxaan isleeyahay reer somaliland waxay aada ugu wanaagsanaayeen orodada iyo basketka qofka ugu magaca dheerna inuu jaamac ahaa taariikhda ka markhaati furi doonta had iyo jeer ma kala maarmaan sboortiga iyo fanku labaduba waxaad moodaa runtii inay imikay nagu yar yihiin aada iyo aada baa runtii aan u bogaadinayaa uguna dhiiri gelinayaa inuu runtii qaybtiisa ka qaato oo uu tala iyo tusaaleba runtii la garab istaago wasiir cali baa wuu tegay isagoo halkan jooga buu yidhi markii inantu heesta qaadaysay heestaa miyaad cumarow garanaysaa markaasaan idhi heesaa khatra daahir qoladii reesta lexday waxaanu garanaa markuu muusigu bilaabmo markaa waxaan u malaynayaa khatrina waxay ka mid ahayd basketkii gobolka murada jeex bay u ciyaari jirtay dhallinyaradii hore sboorti iyo fanba way lahaayeen waxaynu u baahan nahay runtii dhallinyarada maanta joogtana inay xidigaha hore ee taariikhda lahaa ku daydaan inay qabyaaladda ka baxaan inay runtii dalkooda iyo dadkoodaba magac u soo jiidaan aada iyo aad baan madasha usalaamaya wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay intaynaan u gudbin mas-uuliyiinta inoogu dambaysa kelmadaha halkan waxaynu ka codsanaynaa cidda sida ee hadiyada u sida jaamac
inay la diyaar garoobaan oo hadhowna ay masuuliyiintu noo fadhiyaan si ay iyaguna u gudoonsiiyaan waxaan hadda halkan ugu yeeri doonaa axmed galaal baan u yeeri doonaa oo hal minit aan siin doonaa بسم الله الرحمن الرحيم إلهي باب مهله وحن سلام يا قدوميها مشرحة مدحبين حسب وضني يا قدوميها حسب وضني يا دمان محوها يا حلبانة يا قدوميها بحيان كالباضة يقولها وكيلة يا دمان وسيرة إن أنوحن دوني إن لو ذاقو مرتشرة تكسو قيقو شيء محوها إن حلفة جامع قساء قرح بضن وكدوان انتي ما انت لقي شيكيني جامع وحوها يا رتويدي متلي قبل كتقدر dabadeeto waxa lagu qoray xaafad kamida muxuu hayeen Hargeysa waliba reerkaasina waxa ay ahaayeen xaafad kamida reer Daami dabadeeto markii lagu qoray waxaana ka soo wareegtay 64 sano xaafadu la noolaa ee haysay dabadeeto jaamac 64 sano reerka uu deeyay ee muxuu hayeen in badan oo ila soo xireeray aan iska helnay social media markii aan social media iska helnay waxaan u balan qaadin reerkii uu geeynaayo reerkii baan u geeyay wuxuu tilmaantii siiyay dabadeeto waxaan u geeyay xaafadii Islaantii oo xanuusan soo laba sano baal laysa iyo odagii oo tukre ku galay qaliin markaan u geeyay xaafadii jaamac waxay la socday boqor axmed iimaan iyo suldaan daakir waliba daakirna waa OICDO marad xaafadii jaamac ka tirsanaa aad bay isugu dhageen dabadeeto ciyaaruhu qiimaha ay leeyihiin waxa kamid ah inuu jaamac soo xasuusto 64 sano xaafadii haysay ee ula noola mukumetali ciyaartooyadii gobolka Togdheer dabadeeto cid kasta waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato in isdhexgalka sportska iyo ciyaaruhu ay qiimo u leeyihiin inaanu maanta cidna muxuu hayay qof u koobnay jaamacna markaa isbeddelka uu sameeyey aad baan ugu bogaadinayaa inkastoo waliba uu sugayo inta odagu ka soo noqonayo dhakhtarka oo Togriga uu doonayo inuu geeyo isha caynaba uu marti qaado oo waliba uu sooreeyo dabadeeto waa la sugayaa insha Allah markay soo noqdaan degmatigaana waa diyaar u leh la moodaagi mar haddii odaga xanuunsanayo ay islaantina xaalad caafimaad u jiifto marka cid kasta waxaan ugu booqayaa talaabada jaamac qaadin cid kastana qaado asalaamu calaykum warahmatullah aad buu mahadsan yahay waxaan u gali doonaa xisbiyada waxaan hadda u yeeri doonaa afayeenka xisbiga u ciid maxamed cali bilaal si uu halkan kelmado kooban u nooga jeedi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتي مو السلام يا مرت الشرف تكسر قلب الشيعة و عفلت تن شامع كراعين لقصي سقوتي أيوه وان وحلا هاي تاريخ اللي لقصي شكيه تط بدن بقصي شكيه دوقمن تري بين تاورناي وح بدن بوشامع سوق بتاي انت هدينا وحن ملاينا إن شاء الله وينو قصي قلب كلي وقبن دونو انت سان قصي قلب قبين يا waxaan kaloo halka fariin uga sidaa oo ay jaamac saaxiibiyiin dhow gudoomiyaha xisbiga uu ciid Faisal Cali Waraabe oo ila soo hadlay maanta oo igu yii jaamaciga Gaarsi mar haddaan ka maqanahay dalka fariintaas kasoo qayb galka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay siduu soo koobay waxaan haddana u yeeri doonaa afayeenka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدحونا كحجيك جمهورية الصومالان أهنا كسمها مدحونا جمهورية الصومالان قدومي كحجيك كوباد قلها وكيل ده تليها جودة عيدا مدى بلويسكا حبناها قلها وزير ده مارياشا هيداك كل الدوانة قرنكا مدح ذا صدح ذا حزب قرن دمان مرت شرف تهلك فردي ده عاوة مناسبة دانا يورا يبانتا هاي ولالكين جامع كراعين تدوينها كسو قيب قلي قودهان وحان لها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقت قنا وكوبان يهي كلمة دايدونا ويكوبانتا هاي مركوه الرئيسة جامع تعبكي وسوق قليي سبورتسكا ايان كنت هنيا دينيا مرلبادنا إلهي سبحانه وتعالى وحان قرر جينا ياينو عمرقا وبركيو مر صدحادنا وان تلا نسو جيدين ايام ما دام الهي سبحانه وتعالى عمره سيي
سيدي يا فرتن سنو وكسو جري بحدا عيارها وصور لساي جسمي دادك وحنو سو جيدين يا إنو إميكنا وبايرو حق الدعوة دا إسلامك وروح دا دادك ديسو انت عمري سكاها داي وحي إلهي عود سيينا ووحوي إلهي سبحانه وتعالى وقود دوادو إلهينا عمري بركلا نورجينا يا حزبك كلمية ودكتهين وهوغانكي سي أوردان ديبادكو مقايهين أحمد باودن بيه وسوغنا درات سفري مركا ولقاما مغنى جامع مداما مدحويني قارن كوعاو هالكا كسميسي فرديي مدحدي قدومي كحييكي قولها وكيلادونا وفرديو ومناسبات قررونتي انتا دادك اي كيدا دين تاريخ دادا ايان لقبا إلهي نوحاكا قبر ينا خاتمو ونأكسن إيا دالكا جمهورية دا سومالي لان ووحي إلهي علمي كبري إيا تاريخ إيا تعب بسد جسمي إيا الروح بادوغا تكتو آدي آد بادو مهاتنتي وسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته آد بو مهاتن يا فيانك عسبك كل مية وحا إنو هري وأفر مسؤول وكالية انتي بانديد وينو صوصة مرني ساعة عفضف ربادن بينو حلقن فرديني وحانا انشعيل هاي إن انتا سي مسؤول يا هري سي قروح بدن اينو دقاي سنو اينو هؤلاء سامرنو وحانو ييري يا هدى وسير كحيقينك وزارة وحبرشادة يا ساينسكا عبد العكين سعيد بستان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي سبحانه وتعالى مهدر ونسكلا وحنك نادي هذا السلام يا وين لتشوقي مدحونك حقاك قرنك تشمبيرة الشمال الآن سنمر كمناك استماها مدحونا قرنك مسؤولين تي وسيرة كسعداء حكومة مسؤولين تي كسعداء حسبية قرنك تشمبيرة الشمال الآن بارتشرف قيمها بضله صاحب كاي سياسي محمود حاشا عبدي ويستغل قلاه إن لتشوقا أمانتي واحد كل سلام يا صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي شرف وين بيت هاي إن عن كل سوق قيب قلوا مناسبتنا أتكو قيمها بدن له إنه آوى كل سقوتي إنه ولال كي شابع محمود عدن شابع كرائن وكفر السنة يا ياريه أولمبيكا يا أرد كبا وحنقر يا إن أيتين مناسبات كل مسي هل دور كي قرن كتمرد الشمال الآن oo ka turjumaysa qiimaha uu jamac ku leeyahay bulshadan iyadoo ka turjumaysa sida munaasabadan lagu soo wada qayb galay xukuumad xisbiyo iyo asxaab kale oo khiyaaraba waxaan leeyahay saaxiibka inuu tuno oo inuu ku sagootina walaalkeen runtii taariikhdu waxay qortaa qof walba halku dhiganihiisa dhigaalkiisa dhigo jamac muddada uu jiray olombiga ama orodka uu ku biiray waxa uu ahaa 17 jir تطبيق تطبيقاتك وحاس تيري تمشي مك تاريخ دي سلاجو مركي وكسو بيري تاريخ هذا شيء تمشي كوها استي تمشي كادر ومرة يروح نقضي هرمود كي هو جامين يعيارها أرض كا يسوع أوبريكا أفريقيا أما إيست أفريقيا وحال هذا إن كنا والله هنا هو جان قلوا وين كسو هو يي حليه ده أرض كا السعودي وعندك ترجمة سين ولاها هملا وهيكسين أيو يسوع أو دنيا أو دنا ونقضي inu qaado laba jeer xidiga ama koobka caalamiga ah 2018 maanta jaamac wuxuu maal geliyay qalbiyo farabadan oo dhalinyaro ah isaga oo aan gobol iyo degmo iyo tuulo midna u eegin qof kasta oo ciyaartooyo u tagana wuxuu ku siiyartay halkiisa isaga oo ka qayb qaata in qofka dhalinyartii hore u socdo ugu dambeyn jaamac waxaanu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan waxaan qirayaa inuu yahay xaliyay geesiya وشرفتي سي شرفت قرن كبا ملغوي نسوهوي ما تنا وخه مال غليي غوبلكي او كسو جيداي او شرف وينه او تها انو دقاليه سو شقيهي او كمال غليو وحان كلو هلكن او هملينيا مرودي سقاليغا سعاد او يدينا كفرتي مغالده برعو دغسي ادو قيبه بدل كو جرا ارضي فربدان وحان لهي هامبليو وحان رجينيا غوليو غبنيمو غربكيسن او تاغنهي قرن كلو كمو مارمين جامع ساسو كل شقيه وسارده يدل يرتع يارها با وقف كستود على يرتع يارها يو سارد مسؤول كتاينا وقرب كسي تاقين يهي آدم باسد السلام عليكم آن آدم باسد يهي وسير كعينك وحبر الشدو هادنا وحن مكرفون كسين دونا
oo waqtigan ay noo dhowri doona gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Muuse Xasan oo suulaba kalmadood oo koobkooban halkan inoogu yiraahdo waqtiguna aad buu xilli dambe u sii galaya waqtiga aynu dhowrno بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد لما أن مرت شرفت كسو غيب قشيحة في لدن مقع يما موسكنا لديك السلام يا وحانا لديه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تاريخ ذا ديري جامع اللي قصو الشيكي أنا قوحن دوني يا قيبتي اوغي رايد اوغو دنبيسيون inaan shakhsiyaadiisa aan ka hadlo taas oo loo soo sheegay jaamac inuu yahay qof wadaniyadda jecel qof la dagaalama ama naceb dulmiga qof xasadka iyo muxuu ahaa kala qaybinta naceb run ahaantii waa hogaamiye dhaba dadaalka iyo heerka uu gaadhayna wuxuu ku gaadhay ilaahay oo waafajiyey wada dheer oo adagu u maray waxaanan ku hambalyeynayaa guusha uu soo hooyay waxaanan idin saxayaa kamuu fadhiisan sportskii jaamac laakiin caawa waynu istul taagaynaa waynu maamuusaynaa maadaama oo uu joojiyey tababaradii caalamigaha waxaa jirtay olombigii u dambeysay isaga oo dalka dibaddiisa ku maqan oo hotel 5-star hotel ku jira ayuu ila soo hadlay dabadeedna amarka ilaahay waxaan joogay isha waridaad baan joogay markaa uu isaguna hudheelka 5-star-ka aad joogay dabadeedna halkii uu iiga warami lahaa olombigii iyo howluhu gacanta ku hayo wuxuu iga waraysanayay geelii hashii hebla tii kale awrkii sidan ahaa war jaamac maxaa geeliyo waxaan kula dhigay markaa qalbigiisu halka uu ku yaalla waynu ogsoonnahay qalbigiisu wuxuu ku xidhan yahay horumarka dalka iyo dadka horumarka dhallinyarada taas oo aanu u aragno inuu role model yahay oo aanu u ducaynayno in ilaahay cimriga iyo caqligaba u sii siyaadiyo xalay baan la yara kaftamo waxaana isiri jaamacow xafladda waa inaad ka xustid dhowr iyo afartankaa sannadood ciddii ku garab taagnayd oo ah xaaskaagii sucaad cabdiraxmaan cali ardo dabadeedna markii dambaan anigu isku fiirsadaan idi oo sucaad intaa maba jirtee dabadeedna waxaan war intii ay jirtay una inta kudeeba qabanaysay un marka sucaadna waanu ku hambalyeynaynaa guusha ay gaadheen faamili ahaan waxaynu ogsoonnahay inankoodiina inuu imika tababare caalamiya noqday waxay ku tusaysaa hogaamiyuhu inuu soo saarayo jiil cusub waxaanu ka rajaynaynaa jaamac hogaamiyaasha sportiska iyo qaranka inuu soo saari doono aniguna run ahaantii oday muxuu ahaa aanu saaxiibnahay laakiin taladiisa iyo tilmaamtiisa iyo tusaalihiisa aan mar walba muxuu ahaa weydiisto mar walba ku ixtiraamo weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayadu waxaan jecelahay hadalku inuu inagu dheeraaday laakiin caawa waa habeenkii jaamac waynu u samri doonaa inta mas-uul ay nala joogtaa way nala gebagabayn doonaan intaasi caawa haynoo samraan waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo taraag dheer u soo galay inay halkan mataqaanaa kala qayb galaan jaamac waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa maayar ku-xigeenka magaalada burco mukhtaar baaryare si uu halkan laba kelmadood inooga yidhaahdo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الأول مسؤولين تاع انتين نغتكتي يو انتين قوبتا كسوغن هدى بدا مانتين وحيد كسلام يا سلامة اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوة وهبين قيمة بضن وهبين هبين نبضن كدوان فرحات بين نوت هاي هدانو نهاي مامولكي قوبل كتوكدير اما دقمدا برعو inaanu caawa oday qaran oday jaamac maxamuud aadan munaasibadan iyo habeenkan uu leeyahay ka soo qayb gallo
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii intii kacaanka la ahayd iyo intii isku jiilka ahayn ba taariikhdii ay yahayaankii iyo geeddi-socodkii jaamacba ka waramay waxaan ka mara kacayaa jaamac muddadii aanu isnaqaanay ee uu degmada burcaan ugula sugnaa inuu ahaa shakhsiyaadkii lala soo shaqeeyo amase talada laga qaato kuwa ugu wanaagsan markhaatiga jaamac waan u furayaa waxaan kale oo jaamac ka xusayaa muddadii uu burco ku sugnaa xilliyadii musharaxiinta golayaasha deegaanka la ahaa wuxuu musharaxiinta ku ababiyey oo u qabtay inay dadka waxyaabaha ay u qabanayaan iyo halkay degmooyinka la doonayaan inay u soo bandhigaan waxaanka 13 xildhibaan ee burco ka soo baxay 13 hadraawi hotel inuu dood ugu qabtay jaamac aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waa nu ognahay waxaan kale oo ku faraxsanahay caawa inuu jaamac nasiib u helay oo ay nasiib u heleen gobollada bariga Soomaaliland inay xarumuhuisu noqdaan ay Hargeysana nasiib u heshay caawa munaasibadda uu kaga fadhiisanayo bahdii sportiska inuu ku soo gabagabeeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanu leenahay jaamac gobollada Soomaaliland sidaas aad ugu cadaalad samaysay aad iyo aadna waa kaagaga mahad celinaynaa kelmaddaas baan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh maayir ku-xigeen ku mahadsan yahay mas-uuliyiinta iyo madaxda goobta nagula sugan waxay ka codsanaynaa waqti fara badan baad nala fadhideen waa 12 habeennimo waa waqti aad u dheer inaad noo samirtaan baan jecelahay oo habeenka jaamac aynu mataqaanaa waqtiga la qaadanno mas-uuliyiinta waaweyn baan dhinacaa siin doonaa amaba aan u geli doonaa hadda laakiin waxaan ka yar horeysiin doonaa guddoomiyaha guddiga qandaraasada inuu kelmadiisa halkan ka yidhaahdo بسم الله الرحمن الرحيم دمان مدحده قرن كيك لدوان اديا بر السلام يا يا مرت شرفت كلا حفلته كسغن وحن لقيب سنه يا فرحه سغوتينتا دمان مدحده قرنكا يا دمان كسو قيب غلياشه حفلته ان سغوتينتا قروحت بدن لو سمينه جامع محمد ادن ورنتي بسبيشم رمضان اي سو سوت بشيدي هوري ان كميدها ارديدي و توبريي جي كي جيم رنتي كجيري waana xusuusta maalin aan ordaynay xafad aadan Saleeman oo islaana arii la joogtaa aragtay isagoo dabada nigaga jira dawacay eedo kuwan ninkan sidaan u dhoobinayaan naftiina diin dilay marka jaamac waxaan jecelay inaan ka xusoon mar hadii la yiri waqtiga aad u kooban laba arin ta koobaad waxa weeye wixii ga sheekay jaamac markuu Suudaan joogay in ninka midan ninka 800 mitir ku guuleystay oo kaaki la dhaho inu haaq dadkii ordayay markii tuulada la soo bo tuulada ordaysay galab qofkii ugu dambeeyay dabadeena ku wixii kaasan qaadanayaan tababaray waxaan xasuustaa inuu igu yiri odaygii dhalay baa yiri odayr maxaad ku falsay wakii ugu dambeeyay jaamac wuxuu ka dhaxarkay awooda jireed hadii la tababaro kaaki ee uu soo saari lahaa taas mid bay ahayd talabada kale waxaa kamid ahaa markii uu jaamacada dhameeyay ee uu kaariyarka bedelay coachnimada uu bilaabayay inuu isiri coachnimo ana qoonteedii wadan socon mayso markaas uu dabeetana bilaabay master tan iyo degree-ga physiology-ga runtii sidoo kale fursad u siiyay inuu guulo fara badan sidii halkan laga sheekeynayay uu soo hooyo jaamac Ilaahay wuxuu ku gagaladay wani bulshaawiya wani dhaqan yaqaana wani furfuran bulshaa Ilaahay wuxuu siiyay Sucaad Cabdiraxmaan oo runtii xaas xaas oo qaaliya ah runtii gobnimadooda dhamaan dadko dhana qireen anaguna aanu qireyno waxtarka ay u leeyihiin gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland jaamac waa sagootiyeena inaga ma tagin weyna la jooga aqoontana waa ka kororsanana salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad ugu doomiyuhu maad sayahay imikana makarafoonka waxaan siin doonaa oo aan ku soo dhaweyn doonaa siyaasi maxamuud xaashi cabdi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لما مضح لي مسؤولين تقارنك وقوم دنيا هاي قدوم يكو حيانك كوادي قلاه وكيل لذا مضح لي حسبية معارضك
oo ay ugu mudan yihiin musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiye Xirsi dhamaan mudanka iyo marwooyinka halkan ku sugan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu munaasabad qiimo badan weeye farxad bay inoo tahay inaynu jaamac caawa sagootino oo maamuusno inta ayeenka badan buu inagu leeyahay jaamac waa haliyay qaran qarankeenna wuxuu soo hooyey magac iyo maamuus weyn iyo dhammaan dadka afka soomaaliga ku hadla jaamacu wuxuu ku guulaystay nolosha guulo waaweyn buu gaaray wuxuu ku guulaystay inuu noqdo cayaaryahan caalamiya wuxuu ku guulaystay inuu noqdo tababare caalamiya wuxuu ku guulaystay inuu noqdo nin soo saara tababare soo saara dad kaloo guulaysta wuxuu ku guulaystay inuu ganacsado noqdo dalkiisii maal gashado wuxuu ku guulaystay inuu geel dhaqdo geel jire noqdo waa ku bogaadinaynaa guulaha kala duwan qofku inuu nolosha guul iyo horumar gaadho afar tiir ayaa udub dhexaad u ah waa inuu qofku yeeshaa yool iyo abaar sugan oo uu higsado waa inuu dadaal la yimaadaa determination waxa afka qalaad lagu yidhaahdo waa inuu la yimaadaa dulqaad noloshu waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad patience is key element of success dulqaadku waa xubin udub dhexaad nolosha u mid ah waayo noloshu sahalo laguma guulaysto noloshu caqabado iyo carqalad badan bay leedahay oo u baahan sabir iyo ka u dambeeyo ah daacadnimo waxaan qiraynaa jaamacinu afartaa arrimoodba buuxiyey sababtaasaa inuu guusha gaadhay haddaanu kuwaa la iman ma guulaysteen noloshu waa qaybo kala duwan jaamac meelo kala duwan buu isaga tallaabay wuxuu yidhi ninkii mufakirka ah Mustafa Maxmuud إذا لم تسد الحياة شيئا فأنت سائد هذا نولش وحبك كردين ويدو دي ديارات بات كتا مركا إني نولش وحكو كردينو أو تشامع رول موريل أو دانيارا دو نغضو أو هبوين كبادين إنو قدو غان أي نولا صوبحنو وواجب بان لأي نكا مريكا كاهي بيل جيت لأي رادو أيا وحو قليا يحال كردين آه waa arday yar oo jaamacad ka soo baxay dibna Microsoftkii dunida sameeyay waninka maanta dunida ugu taajirsan wuxuu yidhaahdaa if you born poor it's not your mistake haddaad dhalato adoo faqiira dembi maaha but if you die poor it's your mistake haddaad laakiin dhimato adoo faqiira waa dembi wuxuu uga jeedaa halku dhigaa waa inaad nolosha arrin iyo adduun iyo aqoon ku soo kordhisaa waxaan leenahay waxaynu u baahanahay inay nolosha wax ku soo kordhino jaamacna ku dayano waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiintii xafladan timi iyo hal iyo bulshadan dhammaanteed jaamac abti baan u ahay aad iyo aad baan uga bogaadinayaano magaciisa iyo kaygaba ku hadlaya dadkii xafladda yimi waxaan kale oo iyana halkan ka bogaadinayaa marmoo Sucaad Cabdiraxmaan Cali Arto كل رجل عظيم وراءه امرأة عظيمة ننكستو وين أوري وين باكا دنبايسا أو نروشا لو ذاك تآد يوم هات سنتا يدونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد ياد بوم هات سنيا عيسي اسم محمود حاشا عبدي انت ان هالكا فرد دو حاند لسو عسين ان سي توسا اينو دوني دا لوغة دا وانا ايو مناسبة دين ان عاو لغو ماموسا يو چامع كراعين اسلامر كان اي فضاين سو ان دوني دا وردان لغا اركو تلفيشة كاستان كيبل een waxay ino haray saddex mas'uul oo kaliya ayaa ino haray oo inoo ino soo xidmi doontaa munaasabadeenu laakiin waxaan ka horeysiin doonaa ganacsade Cali Umar Guuleed oo ay saaxiib dhow yihiin jaamac Karaaciin bismillaahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah markii hore madashan quruxda badan ee caawaan isku nimid ولا تاغين يهي لحية من كي شعبان إله وين اسكوك يعني أيام هادلة هاديان كوهك سيو مناسبة حفلة دن جامع
جامع تاريخ دين ميل فوق ايو قارسيي تلك ايو ضدكنا وحبضا بوتري اعلان جامع الله بركة ايو انتي نسكو قتمد اسو شرفتي او دد مدكرة رقية دمر جامع نستاهلنا الهي وحنو قبر يا جامع عرب بركة له وحنكو هم بليني يا إنن كاسي وحوقف تيو مديسة ولي معرك أرديها كفايدة بضن الله بركة يا جامع والسلام عليكم أن وحقاق هادنا مكرفونك وحن كسو دوين دونا قدوميها حسبقا معارضك آه إيه وداني حرسي علي حاج حسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد دمان مرت شرفته هلكن شوكته مدحدا كلا دون يوم مرت شرف تبا وحنكو سلام يا سلام تسلم كسلام عليك ورحمة الله وبركاته سلام كدبنا وحنا دي أدو بقادين يا جامع يوم مرودي سعادين أنت نبتقى وهاي labadaba waxaan u haneynayaa aadna ugu bogaadinaya guusha uu soo hooyay jaamac suudna ay ku garab gashay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waa shay runtii aad u qiimo badan caawa in halkan loogu xafladeeyo lagu soo dhaweeyo sidii uu Cali Guuleed sheegay ma sagootin inuu meel tagi maayo dalkiiba uu yimi oo uu soo fasax qaatay laakiin si ciyaartiibu ayuu waliba tababarkeediyo tii dunida ee uu ku shaqeysan jiray mihnadiisa hayd buu ka haday marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa u bogaadinaynaa waxaana jaamac calaamad u yahay qof guuleystay jaamac sida muuqata waxa uu dunida intuu orod ka qaaday dunida ugu xoog sheegtay siday u dhantahay cagihiisa أو نقضي قف كقوليسته أو ردد دا دير أما ردد دا دحي وحايقوه الرئيسي مقل كيسة دوري سديتن كي أما سديتمات كي وان مربن العادة كمغلي تري لكيسة سيو عنو حنو حصوصتا سوغو كون كميتير كقوليستي لحية سديتن كي يشي سديتن كي بانك لهوبين مركا آدي آد بو شامع رنتي قيمة وينقولي يهي سومالي لان يجي يقددك سومالي يدبع قيمة وين كدب أو دونيدا عجيس وحوك شكتي هادانا قوشي سي لبادو حيا هيد إنو هادانا أقون لبداي أو دونيدو مرتداي وأقون تيسي أي دونيدو مرتداي أو عربي عجب عداني مدو مدو البو طابر وصون نقضي هاداي تهي أفريكا يهاداي تهي أمريكا يهاداي تهي إيشيابا وكسو نقضي تابره آدي آد بيرنتي وقيمة بدن تهي إن أديغو نولشكو قوليستي حدانا داتكو أي كومرتيان وآدا قون تادي وحوهي دونيدا أما وحي آد بارعكو آهيد آدكو هرو مرسانايد إن دونيدا كيبسو إن دونيدا غارسيسو أو برتا آد وقيمة بدن تهي مركز دحادنا شامع مولو منه dalkii sibuu soo noqday oo haday tahay investment ka uu galiyay ama maalgelinta uu galiyay iyo haday tahay tababarka uu siiyo ee in badan oo kamid uu tababarka siiyo dhalinyarada ama dhiri galiyo iyaduna guul aad iyo aad u weyn weeye iyadoo intaa u dheer tahay inamadii Soomaaliyeed ee guuleystay ee uu noqday tababarayaasha ama coachka
sida cabdi bil cabdi oo aad garanaysaan iyo mo faarax iyo rag la midka ah aad baan ugu hambalyeynayaa jaamac waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa cid kasta oo xafladdan quruxda badan ka soo shaqaystay oo ay ka mid yihiin qolada maalgelisay ee premium bank aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa inay munaasabadan isugu keenkeeneen jaamac intii uu mudnaa iyo in kaleba waa la yidhi marka waxaynu leenahay jaamac noloshii in badan baa ku harsan haddii aad intaa ku soo guulaysatay in badan baa ku harsan iyadana aad guulo kala dhalin karto innagana waxaa muuqata inaynu wax ka baran karo jaamac oo aynu ka baran karo jaamac marka ay tahay had iyo jeer alle waxaynu xiiseynaa sidii isboo carabka ku dhuftay sportiskan marka ay tahay kubadda cagtaynu aada u xiiseynaa laakiinse waxaa muuqataa inaynu innagu iska xiiseynayna laakiinse talentka dadka soomaalida ama reer somalilandba uu ka duwan yahay oo waxaynu ku fiicanahay tahay orodka maadaama isaga aragno aynu aragnay cabdi bile aynu aragnay mo faarax aynu ragga kale aragnay waxaynu kaga fiicannahay kubadda cagta dee waa orodka ta orodkaynu dunida ka dhex muuqannay laakiinse kubadda cagta kagamaynaa dhex muuqan waxaynu ku fiicannahay baana ah wax la maalgeliyo la horumariyo marka waxaan leeyahay qolada wasaaradda sportiska iyo inta sportska danaysa anigu dadka sports ku liita baan ahayo ma yihi dadka sports ku fiican laakiinse inta sportska danaysa iyo inta gacanta ku haysa waxaan leeyahay talentka noocaasa aynu si aynu horumarin lahayn falowgeed qabanno waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan reer somalilan oo birdhaxaasa galay hardford ayaa waxay ka qortay new york times ba waxay ka qortay maqaal ay leedahay from somaliland to hardford marka erey baa ku jiray aan horena u xusay oo ay leeyihiin talentis is universal but opportunity is not talentku waa universal yacni qofku inuu wax ku fiican yahay waa caalami dunida oo dhan baa laga helaa laakiinse jaanisku inaad fursad heshaa dunida oo dhan lagama helo jaamac waxaan leeyahay haddaad talentkii lahayd oo aad fursaddii heshay in badan baa talentkii leh oo aan fursaddii ahayn yacni sidaad fursadda ugu soo saari lahayd adigoo la kaashanaya cidda ka shaqaynaysa dhallinyarada talentkaa leh ee gaadhi karaysa golayaashii fagaaraha caalamka gacan qabo oo gaadhsii oo ha noqdaan midho aad soo saartay sida kuwa horabaad u caawisay aad baa umahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoomiyaha xisbiga wadane xirsi cali xaaji xasan aad buu umahadsan yahay munaasabaddeenna waxa inoo harsanaa oo keliya laba qof laakiin jaamac karaaciin oo munaasabaddan leh ayaa iga codsaday inaan u yeedho abwaan cismaan ku jare oo ah dhowaan ku dhawaaqay ururka ugbaad بسم الله الرحمن الرحيم حدبانا ذا قرنكا قلاء حكومة ذا وحيكا تشوغا مدح ذا حسبية ذا قرنكا ووم بذن يهي مشرحة حسبية وضني عبد الرحمن عرو ايو قدوميها حسبية وضني حرس حاج علي ايو قدومي كحقين ككواد قلاء وكيل ذا سعيد aad iyo aad baan u salaamayaa intaan markaan ka gudbo jaamac maxamuud aadan oo caawa halkan aynu xafladdiisa u fadhinay soo dhawayntiisa iyo maamuuskiisa maadaama uu ka fadhiisanayo coachkii uu ka fadhiisanayo ciyaaraha aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa waxaanan leeyahay jaamac habeen baan anigoo ciyaaro badan oo kala duwan daawaday nin agtayda fadhiya ayaa madaxa ruxay oo markaas uu yidhi waxaanu joognaa meel bilaa fursada maxaa dhacay baan ku yidhi dee wuxuun baan qaadi lahaa buu yidhi kulan qoladan xabxabka madaxa ku jabisan noqdana wuxuun baan qaadi lahaa buu yidhi marka waxaan leeyahay jaamac waxaa jirta sidaa uu xirsi sheegay waxaa jira dhallinyaro fara badan oo intaalatigii leh oo orodkii leh oo ciyaarihii leh laakiin aan haysan fursad iyo jaanis ay kaga faa'iidaystaan marka waxaan leeyahay waan ku gebagabaynayaa maadaama aad koodkii ka fadhiisatay halkaasuun baasha hadhigine dhallinyaradaa uga faa'iideen fursadda si ay jaanis ugu helaan iyaguna inay magana cagahooda ay caalamka ugu xoog sheegtaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
أدو ما تسيه هاي مكنا مكرفون كوحان كسين دونا مشرحة شقادة مدحوينة حسبقة معارض كآهي وطني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمانتين وعليكم السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعسى قارو السلام يا جامع كراعين وينعاو مناسبة هالكم استقال لكم مع موسى يو وحن كلو قارو السلام يا قدو بيو كحيقين كقلها وكلا ده يا دمان مدح دكالة يو دلني يرادة يو أييل ككسو غيب قلي مناسبة قاليقة وحي اللو لله يدن وليلي وحبضان الإلهاء دايما هرسانا جامع سالة الشيغي إساقو يربو بلاوي عيارتوي وحو نغضي عيارتوي قوليستي وحو نغضي عيارتوي عالمية دوائدنا وحو نغضي توبره توبره عالمية سالانو فهمي عاوة جامع وحو كان نستي tababarnimadii caalamiga ahayd ama coachkii caalamiga ahaa waxaanu fursad u helay ama Soomaaliland fursad u heshay inay ka faa'iideysato waayo aragnimada jaamac. Marka waxaan leeyahay ciyaartii kama bixinay maanta wuxuu fursad u helay inuu Soomaaliland ku dhagaado Soomaaliland ka faa'iideysato waayo aragnimadiisa. سال الشيخي سعاد حاسكي سنو واحد في الصمي سي سكول آد لو أماني وهالك اللي قاعد الشيخي وحاني نقود نقوي سكول إستي وانبو قادين إياه جامع إياه خير كي سبا وحاني نوفر تشين إياه مستقبل كاين تمهار دينا إنو سي قول إستو وحان كلو كوب قادين إياه إن وحي ورشاق إستي وسومالي لاندبو قليي. أدي يا دادي سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدمو ماتن يا هاي مشرحة كذا مدحوين حسب جا معارض كأه وطني الدكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو إن واحد اللي لسه عطينا يا مركا وهالوقف كوجودن بيا مناسبة هل كان واحد أبى المرنا لبحين دونا إن شاء الله كوانوا نص مردون تان هذا واحد نو يرد دونا قدوم يكحجين كوباد قلها وكيل هذا سومالي لان سعيد ميرا فارح قيره ومناسبة دا إنو سوحي لتونا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على مرضية ودين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المسؤولين تغرنكا حسبية تغرنكا سياسيين تا أغويانكا اللي بانا دا قوله وكيل دا بعض أصحابها هو وينها هالجماعة وين شامع محمود هذا شامع كراعين لما أنتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كذب أنا جاوا حياتي لما فرح ضاد فرح دك وبعضه هو إنه هلية كم إذا هلية ذا قرن كان اللي هي ألغي قانو جي الصومالي لأن يجودهان جي الصومالي ذا يجودهان قرضها إيش يا أفريقيا أنا عاوا كوسا جوتينو oo fursad u helo inaan la dabaaldegno oo u hambalyeyno oo aynu muujino qiimaha uu qaranka ku leeyahay runtii waa farxad weyn oo aan maanta dareemayo. Caawa farxadda labaad waxa weeye jaamac waxa dhashay cada dhuxul cawad cada dhuxul baa dhashay hooyadii soo barbaartay ahaa abti baan u ahay iyadana waa farxad runtii ii gaar ah in wiil aan abti u ahay uu gaadho mustawaha caalamiga ah ee guud ahaan qaranka Soomaaliland ku faanayo. aad baan u habalyaanayaa in kan abtiga uu ahay runtii isaga iyo qoyskiisaba aad baan u habalyaanayaa. Wixii hadal ahaa waa la yiri runtii jaamac waxaan leeyahay aqoonta iyo khibradda caalamiga waad ka fadhiisatay tii waddanka waa lagaaga baahan yahay. Runtii anigu waxaan jiray malaa'ig ku dhow intuu ciyaaraha ku jiray caawana haddaan wada orodno waxaan hubaa inuu iga dheeraynayo. Taasi waxay tusaysaa faa'iidada ciyaaruhu leeyihiin.
وعرضي كبرنا يا دنيا هذا قرنك إن أي كف وهذا بالوضاح يا قبيلة إن يكون يردان عيارته إنما ذا وحدث يا عافماتك وحنقنا يا شغابور وحنقنا يسا شركين عوالبا ورنت وارنا هذه عدوك يا بدن عياره تعرف رنتنا أذبان بورنا يا وعنا شيءنا يا نار قوتنا قلت تجدونين قرنكنا وعرضي كبرنا يا إن لقف يستو أقوانتو شعلي يا هاي هذه أذبان ما سنتين مرة واحدة مرة صدحات لما أنت يا سلام يا قف قستقيمة أولي هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تفضل يا حضرت مسؤولين تا وحن كعد سنة يا شهادوين بعلى بحنا يا وقلت لك لي جامع كراعين عدي كلا صوشة قيسي مناسبة وحن تعالى هاي إن هل كان يسوي استعجام قدومي يا حسبي قوضني مشرحة حسبي قوضني سياسي محمود حاشي قدومي يا ولبا وزارة عيارها أحمد سعيد أحمد أحمد سعيد أحمد شمالي أحمد شمالي بانو ييري دونا أو كم إذا تدكي كلاسو شقي يعاوة مناسبة دينن أحمد شمالي أي نصين دونا أستان قعنت أصوف ديان وحان كلونو ييري دونا عبدقاني عبدالله عثمان عبدقاني عبدالله عثمان سيدو كالي وحانو ياري دون شركة فيوتشر برادرس ايانو ياري دونا عبد السلام شرمني وصحفي عبد السلام شرمني isla waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha shirkadda ama television kan astaan ee caawa sida quruxda badan leey noogu baahinayay maxamed yaasiin oo inuu gudoomo shirkadda astaan abaalmarinta uu ugu gartay jaamac قدوميها بانكا بريمير بان سومالي لان ايا شهادة شرف او قد تلقى لي ورديها انكا جامع محمود جامع كراعين وردين عبد علمي ايا قدوسين دونا جامع ايو قدوسين دونا نمي كنا جامع كراعين ايا وحا وبريميان باق قدون سين دونا ابال مارين وقو تلق علي مادامة ومناسبتنا يقو اي كسو شقيين قيمة حاله واي
ها أيام بين نو يير دونا يدا لفت يدو قدومية حريركا كبدا عقدة سومالي لان فؤاد بان كورة تندونا أو شهدوي كارينا حلقة كي يردونا. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسمها قود وسارة دلن يرضي عيارها وحاو قدون سين دونا لبا أورد أورنتي وسارة دلن يرضي عيارها جامع قدون سينسو جامع تاسي وحي سيقارة وغسعتها أقاسمها قود وسارة دلن يرضي عيارها مدني عبد الرشيد عيديد ياسين تان لبادنا وحي كسعتها قودهان وسارة دلن يرضي عيارها قارهان وسيركا وسارة دلن يرضي عيارها عبد الرشيد دعالي قنبي وحكوحيقا شهادو كالي أوسيخا عليلك كوبادة عقدة يا قدوسين دونا قدوميا عليلك كوبادة عقدة حليل كوبدة عقدة إن وحن ربنا إن أنو سيكارة سيكارة وحسنا ورية أما أنا راح دو صحوفي رنتي بهذا عيارها سيكارة ولا شقية وإن كو حسوسنا تاني ينتي عيارها قبل هذا أودن بيجي مرول بسي فلانتيرا وقال شقينا يا أرنتن شامع نرنتي قيم لحالك قاتي شامع يا هاتنا قدونسي يا مروديس واي هاي سكري أنا قرنتي كوكيل بحد عيارها قودهان صحفي سنتك سبوت جينالست اوف ذا يير لوكن كوبيا لواتن لوكن لبيا لاتن حل عياراتك إيه فضلا سكري هورا سومر شامع وحنو قرن سكري سيدي وكولا شقيي إن أدوارك ها أين قدونسينا إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن جامع قلت لك اللي أوروركا أنفع سبورتس دبلوماسي أورجانيزيشن شقدي وناكسينيت أو كقبتي سبورتس كا يمك عيوسو هوي سومالي لان جامع نقلك بدون هذه أتباعهم أستنتي دمانتي وحن سيجارة وسودويني يا ولالك يا مساحيب كي سيد أحمد قلمن بي يا حاس كيسي عروتي سوان وسعني هي أنتي بركة تمي حل دبانة ذلك وتشوجي أنا هذه أتكار كسون هاي وحن سلام يا سكان السيد دك عدي أو سناين تذكر هذه القيمة يقولها والله السلام كريه دمانتين وهذا السلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا بس ديفيد وأديك نيفلي لكن عاوة أنيك سعاد ما كل صوته سعاد وأنت صعب كنت من مرودة تام عن الدور طويل سني وأنا سهرة محمد حسين ما يدي بسباسو عاد بالله حسين أيضاً إيه نسهرة محمد حسين ما لنا عاد بها حسين بدر صار وتهي وريد يلا عبد الله فرح المساعيب جاي محمود ادم وجمع كراعين قلود تدويناها كسر قبل مناسبه وحين شقنا ان قيبتي فكا ان كرد بالدقنا عاوه سكوتنتا جمع عدن جمع كراعين هاي روح تتهي تسردد عديرك عيارتنا